قدروا حبينا ضمي قلوب تلاب تيدو قرنتي دا سديدي أنو عدا قوضنا يا سيدي عن قدود سدميا عروق أمم يستي مقيق با على شيء بحي قناعني مضيدا مقيق با على شيء بحي قناعني مضيدا قل افتكر بيتك يوميا قريك دمنا ذي صبر ذا قدو ديغميا قيدك قوتك يي مكوان قرين موديا قول كي جي مكوان قرين موديا قول كي جي قم مدى وحايق وعن قردم بيقواني قبريقي وحبال هددبا لغاق قوستاي نمقوميسي كا قاذبا لغاق بوبيني بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دغيستيال امبدا وديال كسو غادا اذا عدا عدك جيبوتي عاوا الكن وحان نيغو تلاغلي ان ان نيغو سو تبينو ان برنامج ان كغا قادينو ان ورايسي دكتور داير احمد فرح او هوغاميها حسبغا ام ار بي داهر كسو دوو اذا عدا عدك جيبوتي
بسم الله الرحمن الرحيم وان دو هي عودك جيبوتي وان مهتسنتين ان برنامج كعاونا هدو الله يرهدو واحد الى دينيا احمد ادن ان قيبتي سهرته يا قيبتي سلابات با قيبتي صدحات هدو الله يرهدو واحد نوسو قلي دونو وكلته وري نصر الدين ان عاوا احمدو واحد هلكن وقاسو تبينينا دادك جيبوتي دادك رير جيبوتي ملال كسي جوغان بعد ميدا ان ورايسي ان كو ورايسانينو ان داهيرو هلكن نلا فديا ورايسيغا سون كو سو قادن دونو اريمو بلاادن او كو سابسان حزبيغا ام ار دي هكو هاتو جيبوتي هكو هاتو يو عالم كبا ان وها احمدو ان كو بلاابن دونا برنامجكينا قيبتو هوريته ان حزبيغا ام ار دي احمد ادن اديغا ايالي ان داهير واد ما سنتهاي وقتيادنا سيساي dhammaan noo salaamaya madaxda daawadayaasha LVD Melkiste joogan daahir mar labaad ku soo dhawow madaxda Cali Cadeeyda su'aashayda ugu horeysa daahir waxaan ka weydiin lahaa waxaad qabsateen laba toddobaad in laga xigo kongreeskii madaxda xisbigiina kongreeskaasi sidoo kale ugu dhacay muxuuna daarnaa in badan baa madaxda muddo reer Jabuuti ay in sugeeyeen kongreeska ay la qabsateen محاين مركيورين نيدي دنا إلى تقبطان أو مانتا إني فصحي أو نيو قرادة إلى تقبطان ونكبسو دوينة سواشا قوريسا واد ماتان تاي أحمد آدن وارهون بشان أنكو جرنو مارس شانتي دي أيان قابلني شروينيه أمبا كونغرس كاف كاقاس دلو يقانو حسبيك MRD رونهان تي ما أوهين كي موضوع هابان أوران كرا إن مدل لغا جوغو وحوها شروينه موضا أيو هابان أوران كرا لكن شروينه يال كالو أو بدن أيا انتا كاني آن موضا آنان سمين أيا دعي جري أو دروفتا أيا سيدانا نغو كاليفاي سي آن لأنو سيدا دوكسون تهيبا لنوما أو غلين لنوما نو إلايو ودعي قرار كي جنيفا ودعي وحالا نوداني حسبي وحاتيهين آنان شرعي سنين حسبي لا ترتري waxaa maqabsan kartiin mashri kartiin mahawl gali kartiin sida iyo sida kolka aan maanta waxa ku soo beegay emilegan inuu shirweynahan in muuqdi uu qabsoomo aan labaaba way ku soo beegtay midi waa mid oo sheekadiiba meesha ka baxday la oranayay shirweyna muuqdi iyo hawl magali kartiin ayaa meesha ka baxday maadaama oo aan oqoonsi caalam cadaalada caalam ka siiba golaha ay jimeeyada qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan xuquuqal insaanka ambalaanta xuquuqal insaanka jimeeyada qurumaha ka dhaxaysa u qaabilsan ee fadhigeygu u yahay magaalada Geneva ee Swiss qaraar ayay maxay haydeenay qaadatay aan ay oranayso xisbiga MRD waa laga gardaran yahay sharciyigiisi waa uu haystaa wax dambi uu sameeyay ma jiro ha laga noqdo dikreetii ama dhagaleedii lagu tirtiray hana la mago amma anna hadeed hala siyo talabaadi waxa weeyaan aan yana keenta inaan qabno shirweynaha horan ugu balan qaadnabay hayd bila ka horban ku dhawaaqnay oo nari waan qabaneyna shirweynaha yagii muuqday MRD waan qabaneyna taaba he talabaadna inaan hadalkii aan nidi dhawaaqayagii inaan ka dhabayno ayay hayd sidaaba keenta inuu qabsoomo wuxuuna ka qabsoomay farsama ahaan maadaama on MRD wadanka gudhiisa una ayna ku eegteen ay adduunyada oo dhan ku baahsan tahay aan wuxuu u qabsoomay si farsama ahaan internetkan adeegsanaysa dadka inta ay soo raagaleysana ay meel isku yimaadeen Djibouti oo kale 200 iyo in ka badan oo kongresista aan bashirweynaha ka qayb galayaala ayaa isku yimiday aan golaha xisbiga ee Djibouti caasimadda isku yimiday inta iyada kale ee dabada ku sugana waan ku soo xidhanay oo internetka ayaan ku soo xidhanay lix wadan oo Yurub ah laba wadan oo North America waa Mareykanka waa Canada Yurub waxa weeyaan waa Belgica waa Faransiiska waa Holland waa Ingiriiska waa Sweden iyo Swiss iyo qaar ka yagi jooga Ethiopia waan isku soo wala xidhanay sidaa buu shirweynihiina noogu hirgalay wad ma tahay ان ظاهر عربه كو دفتي ايمي كوانا لا قوسن يحي ان اياينا قوسن ما ان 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 غالده ديبدا اياينا قوسن مس ودنكا شرعيه كياليه دولتي حكومه اياينا قوسن واي ما تو خنركيا
إلى دولي هاد المدركتي هاد دبدا هاد جوك سعوتين باسبورين اللي دي هاي إلى دبدك كسو نغوتين بيش بيجينا لما أغرا إلا ما أنت إلو ملك رستو سيب بلارن دي كيسيس كسو أروريو أو بيبليغا وحن أركيني كونغريس كات شيغي سي أو تكو قبستين أقل مدو قديسة مو حاسر مدركتي كبل ديلي سيتياسو إني هوري horta kongreska mashruuhiin uu kulleeyay aqal gudhihii buu ka qabsooma oo kuwi hore ay qabanay waayadii walin ogol yahay looreen jiray sida aan bay ahayd oo taas waa taas aan adduunyadu sibay u dhisan tahay sharciiga dalka waxa ka sareeya sharciiga dunida ayaa ka sareeya waxa loo yaqaan afka qala droit international ama justice international ki markay cadaalad tahay iyo justice interne gi dalkeenu adduunyadu ka qayb yahay dawladda Djibouti dawladda ay ka qayb tahay xubin ka tahay heshiisyada maxay ahayd ee caalamiga ah iyo sharciiga caalamiga ah ayay qayb ka tahay saxiixday wixii sharciiga waafaqsan ee qaraare ee dhacana waxa weeyaan si caadiya inuu uga dhaqan galo markaaba weeyaano dan looga bixi karaay ma jirto kolka anagu maadaama on dhameynay sharciiga Djibouti intii geedu lahaa am inta kalmoodo la maadaama on dhameeyne oo ila maxkamadii u sareysay arintayadii ay qaraar ka qaadatay ay iska diiday ku gacansayday in wixii iska cado halka yaal ay runta ka sheegto ay noo soo celiso sharciigii de adduunyada ayaan u tabinay qadya arintayadii u tabinay waxaan u tabinay golaha xuquuqal insaanka oo qaabilsan jamciyada qurumaha ka dhaxaysa ee magaalada Geneva ku yaala ayaan u tabinay qaraar buu qaatay arintu waqti bay socotay si fiican baa loo eegay waxa la iswaydaarsaday difaac baa la iswaydaarsaday dawladda Djibouti way is difaacday anaguna waan daawadeedii baan yaan ku dhirranay waa laga faraystay qaraar baa la qaatay waxa la yiri waxa ku guuleystay daawadii MRD iyo gudoomiyeheega ayaa ku guuleystay ayaa la yiri waa laga gardanayay xisbiga sharciigi laga bilaabo waqtiga sharciigiisu waa u haystaa aan waxaana looga baahan yahay dawladda Djibouti inay u hoggaansanaato qaraarka ka soo yeeray cadaaladda caalamiga ah ee Djibouti waa ugu dhahir aan wadan shuruucda dibadda ku gudaha madaragtay ku dhaqma maaha oo ixtiraama ee ilaa maantada heed waxa dhawr sheegaysay ila passport lagu diidan yahay had wadanka ku noqotid ee lagu diidan yahay een hadda dadka ku noqotina dhibaatooyin maxkamada dacwada ku yaalaan een marka een waxay ka dhigan tahay daahiro ilay dawladda Djibouti haba yaraate ay iska diiday ilay hirgelisay go'aanka madaragtay qaramada midoobay ka soo go'ay maxaa marka talaabo xigta oo suuysan ama xawleysan idinku waxa weeye ha ti passportka wali waan ku diidnay rasmi ah layma oran nasugba la ilayahay een de war jiraana akaaro iman aan kolka waxa weeye mar hadduu qaraarku halkii ugu dambeeyay madax waa ka sareeyo la taaban karaa ma jirabay dadkeenu yiraahin cadaaladda caalamka halkii ugu sareeyay mar hadduu qaraarkii ka soo baxay meel dambo oo looga orda amba maxay haydanay dacwada ma loo tabiyo ayna jirin waxay ka dhigan tahay nin doona iyo nin diidaba qaraarkaasi halkaa buu yaala annagu sidaaban yana misanahay kuna dhaqmayna habeenka dhaweey dadkayagu iyagoo madax banaan bay isku yimaadeen golahoogii ay shirweynahoogii ku qabsadeen cid u diiday ma ay jirin loomana diidi kareen maxay ku macneynayaan awal waxay odhan jireen waa xusbi aan sharciyeysneyn waa xusbi maxay la tirtiray ayay odhan jireen maanta waxay ku hadlayaan ima jirto hadday cid dambi leedahay iyaga dambi leh oo in maxay haydanay waxay hayd ay ku dhawaaqaan sharciiga ay ka adeecadaha rasmiga ah ka sheegan jariirada haydana la nation leeda ee xukuumadu ay laga sheego in magdhowga aanu tabinay la wax ay fuliyaan waxa baahid siday dooneba ahaato anagu sharciigeygi waan haysanaa awl baday way iska cadeyd ina wax dambi ah hon gal ay jirin laakiin imkana wala noo marqati furay wala noo arkay caalamka noo marqati furay anaga way naga dhantahay hawlaha ayagaan iska wadanayna ee daahir waxaan hor soconaynaa ma kongreega ku soconaynaa een kongreega hadaanu imaado een waxa jiray een go'aamaha gaadheen een oo muhiim aha oo Afrika la lagu yiraahdo resolution oo kooban een su'aasha go'aanka waxa weeyaan kongreega een continuity iyo waxa qabateen maxaad u soo doorateen go'aanada kuwana hayeen maxaad muhiimiyadda u saarteen ka bacdina programka wax ka weydiin
waaron go'aanka kala duwan ayaa maxay dhanay halka la soo hordhigay ka qaybgalayaasha oo Congressku maxay dhanay ka baarandegay ka dibna ansixiyay waxa kamid ah go'aanada in barnaamijka waan abuu lahayd hadhowan gudageli doonaay in barnaamijki dib loo cusboonaysiiyo xisbiga barnaamijki siyaasadeed oo xisbiga dib loo cusboonaysiiyo in kaalinta haweenku oo xisbiga ku leeyahay ay ku leeyihiin kor loo qaado ay xubno buuxa ay ku yeeshaan ugu yaraan 5 xubnood ay ku yeeshaan hoggaanka sare ee xisbiga in maxay ahaayeen ay summada xisbiga in iyadana la qurxiyo in maxay ahaayeen ay dhalinyarta dib dambe loogu muujiyo taageerada uu xisbigu u hayo kaalinta muhiimka ah ee xisbiga ay u joogan in xubnaha xisbiga ee dabada jooga dalka dabadiisa jooga iyagana kaalintoodi ay kaalintay mootaysteen in la siiyo qaar kood oo tiro ku filan ayaa soo galay hoggaanka u sareeya ee maxaydan ee xisbiga diasporaaga waxa afka qalaad lagu yiraahdo weeyaan ee Mareykan iyo Yurub iyo maxaydan meel kale ba kale jooga waxa kale oo yana qaraar kale aan qaadanay inaan xasuusano walaalihii naga geeriyooday xisbiga kuwa aasaasay haday tahay hoggaankii u horeeyay xisbiga haduu u yahay Lawno Xariis Maxamed Jaamac Ilaabi kuwa kalaba iyo Internolba Internol ay u daaweyn tahay hooyo Maka Xuseen Migil oo si gaar ah loo xusay aan maxay ahaydeen ay waxa soo dhan waxay keenan in wax laga bedelo sharciiga xisbiga ama statute-ga waxa afka qalaad lagu yiraa iyana wala isla meel dhigay halka qaraarada kala duwan iya maxay ahaydeen lagu kala qaatay iyo halka lagu ansixiyay aan waad aragteen oo meen buga uu xisbigu ku leeyahay aalada Facebook ayaa la soo dhigay say wuxu dhaceen lagaga waramay imakadaana qaraaradi kolba in la soo saara kolka sidaa bay wuxu dhaceen waad ma tan tahay in hadan programka daahiro aan u weecdo waxa weeyaan maalin dhaweyn halkan laga su'aalna laga weydiinayay Ismaaciil waxa soo hayay ee mucaaridku maxay program hayaan ila imika runtood waa la oran karaa in MRD program bay lahayd oo ku yaalay bashkiga Facebook ee maxay la internetka program kaasu madaragtay in raagay buu haa dhalla ma tanaysan halka yaala waxaan la weydiiyay inuu maxaad u haysiin program kaad keentay muxuu ka kooban yahay rukunada waaweyn ku dhisan yahay waa maxay oo muhiimadda u saartay intaas intaan su'aasha ka jawaabin waxaan kala raacinayaa intii hadheer aan idhi inuu shirweynu isku taagay xaaladda dalka ka jirta ee cakiran haday tahay dhan bulsho dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba iyo inuu xaaladda adduunyada imika ka jirta ee dagaalada ay iyo dagaalada hulucaya sida Ukraine iyo kuwa kaleba uu wax ka yiri uu nabad ku baaqay barnaamijka iyagu runaantii rukunadiisu do waa kuwii awalba weeyaan oo xaaladda dalkeena ayuu ku dabaqan yahay barnaamijkan ba ku saleysan yahay waa la cusboonaysiiyay qaybaha kala duwan ee dawladda ama nolosha qaranka ayuu saameynayaa sida maxay ahaydeen siyaasadda oo de halkii ay wax kasta ka dhaqaaqayeen ah dhaqaalaha bulshada maxay ahaydeen maamulka in waxyeelada maxay ahaydeen siyaasada dabada kaabayaasha dhaqaalaha difaaca amaanka dalka waxa soo dhana waliba hoos loo sii dhaadhacayo marka bulsho la leeyahay laga hadlayo dhaqankii laga hadlayo tacliinta laga hadlayo waxbarashada laga hadlayo caafimaadka laga hadlayo miciishada laga hadlayo guriyeynta laga hadlayo maxay ahaydeen sportka ama jimicsiga laga hadlayo dadka tabaleysan dadka daada laga hadlayo maxay ahaydeen waa barnaamij aad u ballaaran weeyaan hadaan halka idaahdo dhaqanka waa markay bulshada tahay waa halka xubinta ugu horeysa weeyaan waa muhiim dhaqanku weeyaan dhaqanku waa wax aad u muhiim ah dhaqanka inagu inta badan marka dhaqan aan maqalo waxaan xasuusanaa uu heeli iyo gabay yar iyo maxaydanay dharkii hidihi iyo dhaqankiyo intaaban ku soo koobna dhaqanku waxa weeye waa wax weyn dhaqanku waa habka loo nool yahay weey dhaqan ummadeed waa habka ummadaasi ay dhuka korkiisa ugu nooshahay habkaas oo ka dhigan sida ay u fikirto sida ay wax u dareento sida ay wax u aaminsan tahay iyo sida ay
ودغدغاقده امبا فعل او فعيشو امبا او هاول غشو دقنكو وا سلكي نولوشو وي دقنكا ايي كو سلايسن يين واخ كاستو او كلبا دقالو بسمها بلشو بسمها سياسادت و خو كو سلايسن يحي سدا لولا عاملي اومدا كاله دقنكو اومدو كو سلايسن يحي دقن هدو دقنكا هدي اد كو ادكان ويدو شخصيات دادي با عورن باي كدغنتا اومد دقنكيغا ان كو ادكين waxa weeye walaan dabaysha kolba dhinac u wado walaan dabaysha hawanis kolba dhinac u wado waa muhiim dhaqanka dhaqaalaha dhinacyo kala duwan baan isagana waan ku dhaadhacnay dhaqaalaha sida maxay ahaydeen ay kaabayaasha sida maxay ahaydeen ay shaqo abuurka in hawlaha gaarka loo leeyahay abuurkooga sida dadka maalgeliyeyaasha loo soo jiidanayo sida heer Djibouti siiba dhalinyarta loogu dhiirigelinayo inay ka qayb noqdaan dhaqaalaha amal u heli lahaayeen u abuuri lahaayeen xurfad iyagu ay leeyihiin in maxay ahaydeenay mushirka dabada sida in dalxiiska loo hormarin lahaa dhan walba isagana waan barnaamijku waa saameynaya xagga biyaha iyo saameynaya oo biyaha waa aragtisay biyuhu intii yaradeen biyaha lahayn biyaha aad looma baadin een ilmi baaris ku filan lama sameeyin waxa dhukeyna ku hoos jira runhaanti oo dadkii waxa ka soo shaqeeyay dabcan dad khibrad u leh ilmiyahaana ka soo shaqeeyay dhukeyna hoostiisa biyo wixii ku jira wali laga ma run sheegin xogagii aan haysanayn soo saareen wad arkaysiin stay baambadihii u wala halkan baabad barnaamij kaga sameeyseen sida daran ee loo sameeyay markan baambadihii baan jiidinayna marka la qasabadihii baan u jeedaa in jiidinayna marka la yiri sida loo sameeyay daran waad halkan baad ka sheegteen video dhankasta ka daadanay waxaan anagu maxaydana xalilayna korontada waxaan ka dhalinayna anagu korontadan qaaliga imaka waan ka guureynaayo koronto raxiisa oo cadceedena kala wata ka turuna ma tan inda sarcaadka ee kolbo cid loo yareen lacagta qaanta lagu qaadanayo maxay ahaydeen meel kale la geeynaayo cadceeda siruna looga midal looga koronto dhalin aan uumigan aan leenahay u lahayn siiyay aan hawadeena badal la isweydiin doona aan waxa soo dhan ee qiimihi koraanka ee lagu balan qaadan 2011 kii Ismaaciil Cumar Geelle markii uu koraanka Djibouti ku xiray koraanka Ethiopia ee biyaha laga dhaliyo wuxuu qodobadiisii wuxuu ku yiri waxaan sidaa u sameeynaa inuu koraanku raqiis noqdo oo ka dhino ummada reer Djibouti horumarkana wax ka taro wax qaraar ah oo laga qaatan wali hadda ma jirto koraanka intii uu jooga tii baan ka dhabaynayna biyaha dadka waxaan uga dhigayna iyadana ku ay dadku ay wala gaadaan ka dhigayna oo dadku baambada wala lahaadaan baan ka dhigayna guriyaha guriyuhu waa xaq asaasi ah weeyaan gurigu ma aha inay gurigu mashalad noqdo halka anagu qof kasta oo reer Djibouti ba inuu qof kasta oo reer Djibouti ba uu lahaado gurigiisa ayaan suuragalineyna maaliyan ayo dhisma ahaan iyo farsama ahaan ba تجوكتية تي هوري داد كالوسيني ان مامل حمدا شاقالا آنتا ايا نولوشا غاليغا ان تاسو ديباتو مان نغا سيكرتا ان ديتاي ان باما داركت ان وريور اف تفاسيل تفاسيل ان مصغ ماسقو وارون آد ايا آد ايا آد بو بحسن يهي مصغ ماسقو وحاوي وحاولها اوهرية انغالين وحان انتا بادن مصغ ماسقا مركان كهالين كنت المامنا adaan hay MRD walaalaha kale ee dabcan isbeddel ka rabana way la qabaan in joojinta digbaha waa digbax buu socdaa heer digbax ayu musuqmaas qodalkeena socdaa waxay ka dhigan tahay wixii ummada soo ummadu ay lahayd ee dheefti dalka ayay in yari gacanta ku qabsato meelo kala maray kolka anagu ka waxaan ku qaadayna dagaal aan caajis lahayn ma ku qaadayna si faran kasta oo soo gala dawladda oo u tago halkii loogu talagalay oo ummada adeegeeda wax ka qabto haday tahay caafimaad haday tahay waxbarasho haday ay tahay laamiyada haday ay tahay korontada haday ay tahay biyaha oo nolosha wax ka taro ayaan maxay ahaydeen anagu suura gelinayna waa lagama marmaan lacagtani lala yahayna meelaha bay martaa in ashuurta waa loo sinaan qof kastaba si sharciga waafaqsan buu ashuurtiisa u bixin dadka shaqaalaha dawladda
waxaan anagu mushaharkaansi inaynu wuxuu noqon doonaa ku baahi tira oo ayna u baahnaan inay musuqmaasuq ku dhaqmaan ayna u baahnaan baahi tira lana la xisaabtamo shaqadooda lagu la xisaabtamo ninka sabab kartidiisa lagu abaalmariyo kii shaqaysta oo abaalmarkiisii helo tani maanta abtirsiinta iyo laysiya taqaanta la isku maxay ahayd inay wax siinayo aan ka guuro in amalka in dawladdu ay bixinayso amba shaqooyinka ay abuureyso dawladdu inay noqdaan kuwa loo siman yahay imtixaan loo maro karti lagu kala baxo ayaan anagu suuragelinaynaa taana waxay keeni doontaa inay cid walo reer Jabuutiba isku aragto inay dawladda ay cidba ka xigin oo dawladda loo siman yahay maamulka loo siman yahay dalka loo siman yahay muwaadinima jirto dareenka muwaadinima wax ka tari doontaa sidaaba yaan haduu Ilaahay la dagaalamayna wayna fududahay oo dal yar baanahay waa la garanayaa oo halkay wax maraan iyo halkay wax ka soo baxaan isay waxyiin waa la garan ninkastana hawshiisu qabsan ninkastana hawshiisa ka ilaalinaya hawshiisu qabsan ka maamulaya hawshiisu qabsan ka siyaasiga hawshiisu qabsan xukuumadda hawsheeday qabsan maxkamadda hawsheeday qabsan ninkastaba hawshiisi kaalinka laankastoo dawladduba halkeedii iyo hawsheedii bay iyay fulin tani shaqalaanta waxa sababay waan wala garanaynaa waa maamul darada horta weey waxaanay jirin niyad siyaasadeed waxa loo yiraa aanba rabitaan siyaasadeed oo xukuumadda ka go'an oo inay amal abuuraan ayaanay jirin marka amal baan abuureynaa leeyahay waa afka baarkiisa in carabka iyo caloosha ma wala socdaan haddii loo dejiyo siyaasad dhaqaale oo maxay ahayd inay ku saleysan baahida dalka ku saleysan khayraadka dalka ku saleysan ummada dalka ku saleysan shaqo waa la abuuri karaa dhinacyo badan baa laga abuuri karaa dhalinyar bay dadkeedu u badan yihiin in badan baa xurfad leh inta kale xurfad baa la siin karaa inta doonaysa inay maxay ahayd inay ganacsi iyo leysa xurfad gaar ay ku dhaqaaqaan waa la garab gali iyaga shaqadii abuuranaya shaqo kalena way abuurayaan inta kale ee iyagu inay maalgeliyaasha dabadda iyagana waa loo fududayn aad baa loogu fududayn si ay u maalgeliyaan iyaga oo la ilaalinayo dabcan shuruucda iyo laysa maxay ahayd inay qaranimada dalka la ilaalinayo waa loo fududayn amal bay abuurayaan dawladdu wixii ay u baahatay shaqay abuureysa dar baan soo sheegay sida iyaduna ay u waajahayso kolka waxaa amal darada dib bay u dhici doontaa la'aano waxaan ognahay marka amal la abuuro way isa soo tariyo marka amal la abuuro ay dadku helaan dhaqaale helaan ama ay wax soo galaya ay helaan dee waxbuu iibsanayaa oo dhaqaalihii buu dib u gelinayaa oo halkiiba dhaqaalihii baa kobcaya kobciina amal abuur kale ayuu keenaya ama shaqo abuur kale ayuu keenaya waxa multiplicator la yiraa afka qalad ayaa imanaya sidaabaan haduu Ilaahay ila u waajahaynaa tani qabiilka meeshay dawladduba way sameysay madaragta programada caynkaasi la maal gelinayo dhalinyarta entrepreneur la yidhaaho inagu maxaad kaga duwantiintaad madaragtaad ballan qaadaysaan annagu waan fulinaynaa ta aan kaga duganahay waxa weeye annaga way naga go'an tahay wixii aan ku ballan qaadno waan fulinaynaa iyagu waa afka baarkooda waan soo sheegay iyagu waa hadal wuxuugu oo waxaa jirta meel la yidhaaho arun clay ya yidhaahiin centre de leadership leadership entrepreneuria ay igu yeedheen dee wax alla wax ka fula ma jirto oo aqal weyn baa laga dhisay halkii meeshii sanfield kale odhan jiray ee kartesis ku taalay wax alla wax ka fulayna ma jirto lacago badan baa lagu amaahday lacago badan baa lagu sheegay meel ay mareen lacagihii ma naqaano wax ay fuliyeen oo intaasoo mashruuc baa hirgashay intaasoo shaqaal la abuuray la leeyahayna ma nareg annagu waxa weeye waan fulinaynaa wixii aan ku dhaqaaqno talaabadeedii baa ya xigaysa way fulaysaa waan ka mira dhalinaynaa taa ku kala duganay waa taa annagu waxa weeye taliskani iyo annagu waxaan ku kala duganahay taliskani waxa uu meesha u joogaa dana gaara ismaaciil cumar iyo inta garab joogti dana gaara ayay meesha u joogaan sidan aan u lacagaysan lahaa sidan anugu wax u qabsan lahaa kolka cid wasiir la magacaabo amba maxay ahayd inay cid kale loo magacaabo agaasime loo magacaabo amba meel loo dhiibo wax ka qabsa weeye walwalkiisa u horreeya annagu taa ma noqonaysa wax ka qabse ummadda wax u qabo u adeeg ayay noqonaysaa salka siyaasaddu weeye waa inaad jeclaato siyaasiga runtii ihi waa siyaasiga ku raaxaysta raaxadiisa u weyne ay tahay ummaddiisa oo u adeego markuu ummaddiisii oo wanaagsan arko ummaddiisii oo fiican caafimaad qabta wax baranaysa
wajigeygu nuurayo niyadeedu fadhido aayaha si wanaagsan u waajahaysa in jaarka la nabada adduunyada la jaanqaadaysa raaxada u weynee siyaasiga daacadda ahe magaca istaahili waa taawey annagu raaxadeedu waa ummadda oon u adeegno ma aha shilin ururso aqaladhiso dhoofo shirshir ma aha annaga raaxadeedu waa taa daahir beryahan jabuuti maad aragtay waxaa laga cabanayaa noloshiio qaajuuday intaa horteedna maad aragtay krisga imika wada adduunku maad aragtay ay kala mid tahay laakiin horteedna dhibaatadu way taalay oo jabuuti waxaa la yidhaha waa wadamada adduunka ugu qaalisan ummadda jabuutina waa garanaynaayo mushaaro ku filan ma qaataan arrinka maxaa sababa maxaad inaku xal adaysaan si maad aragtay dadku ay ugu noolaa yihiin nolol maad aragtay wacan oo tan dhaanta miciishadu horta waa qaali jabuuti sideedaba imanka ka hor imanka waxaa jirta waa run adduunyada dagaalkan ukrain ka socda iyo covidkii ayaa waxay keeneen in taakulayntii adduunyadu yay saameyn ku yeesheen waxayla qaarkood baa sixirkoogii kor u kacay laakiin jabuuti taa ka hor baan miciishadu qaali ba ahayd imankana wayba ka sii dartayba waxa ugu wacanna waxa weeye siyaasad waa run dalkeenna inta badan waxaan cunno dibaddan ka keennaa lama dadaalin oo soo saarkeenii looma dadaalin soo saarkii beeraheenna xoolaheennii nidaamkii baddeennii looma dadaalin dibaddan wax walba ka keennaa taasi waxay ka dhigantay wixii dabadda ayaa saameyn kugu lahaanaya marka waa inaad siyaasadeedii u dhigto si aad maadaamood wax badnaa dabadda ka keenayso ay u yaraato saameynta ay dabadda kugu yeelanayso siyaasad la yiraa politique de provisionnement amba siyaasada taakulaynta in loo dhigo inay jiraan inuu kayd jiro inay jiraan hay-ad waxaa ku shaqa leh way jiri jirtay hawaday ka baxday waa la tirtiray inay jirto oo miciishadu meel ay dhaafin loogu talagalo waxa aan cunno salka u ah miciishadeenna inay jiraan qiimo u jaran oyna dhaafi karin oy dowladdu ka dadaasho hadday u baahato ay kabto waa inay jiraan la-anno miciishadu waxa ay hadday miciishadu qaali tahay hadday miciishadu dee waxay mishaarooyinkii la qaadanayana qaali bay noqonayaan lama jaan qaadayno tartankii adduunyada marka lama jaan qaadayno kolka waxaa loo baahan yahay labada in lays ogoleysiyo miciishadana waa la dhimi karaa oo anagu waan aaminsannahay waxay u baahan tahay in siyaasadaasi daraasad bay wadataa in la darso suuqa adduunka la darso in laga soo adeegto meelaha maxay ahayd inay ugu tayadii iyo lase qiimaha ugu jaban leh tayada ugu wanaagsan iyo qiimaha ugu jaban leh in laga soo adeegto in baacmoshtarkeenna la warbixin la siiyo loo tilmaamo meelaha wanaagsan loo tilmaamo ayaa loo baahan yahay oo gacanqabad iyaga qudhowda la siiyo dowladduna iska lahaa talaan waxaa u qaabilsan oo markasta oo bahasha oo sixirbarar yimaadaba sidaad biyuhu dabka u baktiyaan baktiisa si ay ummaddu u saameynin sixirbararku waxaa jiri jirood oo ogsoontiin waxa la yidhaha control de prix ama qiimaha in maxay ahayd inay la ilaaliyo siiba miciishadda hoose waan ku garaadaysanay annagu bariiska baastada saliidda sokorta shaaha waan ku garaadaysanay wixii dukaanadu ay sudhan yihiin qiimihii oo qiimaha prix homologe baa la odhan jiray qiimihii loo jaray gaalkii gumaysigan ka dhaxalay waa waxyalada ka baxay bay ka dhigan tahay maxayd inay hawada ka baxay ee in lasoo celiya halka miciishada sidaabaan ugu dadaalaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waana suuragal wey ta dibadda ma sheegayo taawad si fiican baad u micilaysay laakiin ta gudaha nolosha waddanka iyo maad aragtay dowladdu serviisaday bixiso ayaa waa kuwa adduunka ugu qaalisan maxaa waxaa dhacay alaabaan ka iibino wadamada jaarka ay naga raqiisan yihiin telefoonka korontada waa runta sida maxaydana internetka iyo maxaydana shidaalka ethoopia uu naga raqiisan yahay jabuuti buna shidaalka uu soo maraa internetkon inagu ugu horeyna maxay ahayd inay gobolka ugu horeynana waa laynaga wala raqiisan yahay de waxaas waa maamul darro waa cashuur waxa qaaliyaynaysa shidaalka jabuuti cashuur aan xad lahayn baa la dul saaraa cashuurta markii la dul saaraya waxaa lagu sababeeyo la yidhi wa cashuurtaasi horumarkay ka qaybgalay horumarkiina kama ay qaybgelin dadkiina dhabarkay ka jabisay kolka cashuurta baan dib ugu noqonaynaa wax caqligala laga dhigi doonaa si uu shidaalka u noqdo wax maxay ahayd inay qiimo macquula u yeesho inkastoon kaba dadaali doono shidaalka hadduu ilaahay dha lianno deegaankiibuu saameynayaa maxay ahayd inay shidaalkani imanka la isticmaalo adduunyadu waa anaga arkayna in wax isbedelka adduunyada saameeyey
inka wan ka dadaali doona markaan tamartan aan ka dhalino cadeedeena ka dhalino in hawadeena ka dhalino in uumigeena ka dhalino waxay noo saamixi doontaa in isku inaan isku socodka aan ku salaayno tamarta ku salaayno taramka waxa la yiraahdaa tareenada magaalada dhexdeeda socda basaska magaalada dhexdeeda socda tareenadan kale ee caasimadda iyo gobolada isku xiraya ee sameyn doonay iyo kuwa jiraba in korantada lagu saleeyo oo ay ay qiiqan maxaa deegaanka saameynay uu meesha ka baxo yaraado inaan baaskiilada dadka aan ku soo dabaalo dadka caafimaad ahaan way u fiican tahay magaalada dhul waaweyn maaha ka soo qaad qofka balbala galay baaskiil hadduu iska soo qaato iskaga soo shaqo tago laakiin da loo sameeyo laamiyadeedii caafimaadkiisa way u fiican tahay oo jimicisa bay u tahay qiiq ma bixinayo oo deegaankii ma saameynayo kharashna kagama baxayo oo shidaal ma iibsanayo marka waxa oo dhamman anagu isgarab wadayna hadduu ilaahay yidhaahdo tani internetka tani internetka waa sidaa un qiimo qaaliya lagu iibiyaa lacagta kasoo lacagta laga qaatana meel ay marta lama yaqaano waan anagu waxaan u suuragelinaynaa in qof kasta oo reer Jibuutiba uu awoodi karo inuu internetka internet jaban helo wax ku baran karo kula xiriiri karo dadka gudi iyo dabadba ayaan suuragelinaynaa tayadana kor baan u qaadaynaa dadka cilmigaygii nagama maqno xurfadeedii nagama maqno waxa naga maqan waa niyadii siyaasadeed amba rabitaankii siyaasadeed waxmaan dooga sheegi karaysaa dhinaca dhibaatada ka taala maamul xumada iyo administration publique waddanka administrationga oo horumarkay ka shaqeysaa waddanka iyada hadday bugto siday horumar uga shaqeyn kartaa adu maxaa dawo haysaa iyood mad aragtay aad ku dawayn kartaa halkaas waxaa la yidhi hal kelmadaa tiraa kalluunku madaxu ka qurmaa kolka madaxu hadduu bogsado imaamku hadduu wanaagsan yahay awrka u horeey raacataanahay hadduu socodkiisu fiican yahay awrta kalena socodkaygu wuu fiicnaanaya kolka uu madaxu fiicnaado hogaanka sare ee dalku fiicnaado maamulka amba administrationguna uu fiicnaan waxaa ka baxaya meeshii musuq maasiqii waxaa ka baxaya shaqadaradii waxaa ka baxaya qabyaaladii waxaa maxaa hedenay ka baxaya caajiskii waxaa imanaya in qof kasiba uu hawshiisa maxaa hedenay uu guto inuu niyadsan ku guto isagoo garanaya in xuquuqdiisa uu helayo waajibkiisina laga maraya garanaya oo maalintii marka uu shaqo tagayo isaga oo garanaya halkuu ku socdo uu shaqo tago ayaa imani doonta waxaa imani doonta inuu maamulku u noqdo maamul dadka u dhow oo ummaddu maxay ahaydeenay waxa ay rabto ay si fudud u hesho ayuu noqoni doonaa oo taya leh oo lagu talagali karo oo maxay ahaydeenay aanan lagu dhibaatoon saamika loogu dhibaatoonayo marka waxay ku xidhan tahay waa halka sare waxay wax kastaba ku xidhan yihiin eeayna bugta halkaa baan daweyneynaa su-aashii ugu dambeysa kongreegiyo mad aragtay ahaan kuweydiiyo daahir dadku baraha bulshada waxay yidhaahaan badanka daahir in badan buu kusoo raagay xisbiga hogaamintiisa madaxa u hayo saaxiibkeen ismaaciil cumarna in badan buu hayaa xisbiga shalay bay ahayd mad aragtay dib loogu doortay adna laba weyn ka hor baa dib loogu doortay maxaad ku kala duwantihiin miyaynad ahayn laba ninoo xukunka haystuun oo mad aragtay ogolayn inay mad aragtay chance siiyaan dhallinyarta iyo dadka kaleba axmedow wixii la isgarab dhigi karayo ayaa la isgarab dhigi karaa wixii isa shabahaya ayaa la isku sheegaa mrd iyo rpp shaqa iskuma leh rpp waxa weeye waa xusbi hunguri weeye maa xusbi siyaasadeed run ahaantii waa xusbi hunguri mrdna waxa weeye waa xusbi halgan shaqa iskuma leh halgan iyo loolan ayaan isku khaldin waxaa loolan jiraa marka ay dimuqraadidi jirto xusbiyadu mucaarad iyo muxaafid yihiin xuquuqdooda la dhowrayo maamulka dalkana hogaanka dalkana loolan loo galayo xor oo xalaala markaabay xusbiyada ayaa la isgarab dhigi karaa laakiin marka ay taasi jirin ay kelitalin meeshu tahay xusbigii talada hayana xusbi hungurigaa yahay qofka rpp galayay uma galo hadaf uma galo mabda uma galo aad wax ku heshid buu u galaa marka halgan weeye ciddii waxaa diidani waa cid halgamaysa si ay isbeddel u suurageliso saamaxa inay dimuqraadiya timaado loolanna yimaado dimuqraadiya annagu halgankii baan ku jirnaa mrd haddaan nahay waanad ogsoon tahay marka halgan lagu jiro sida maxay ahaydeenay loo hawlgalo waad og tahay waa
قف قال كجرو أو كلا أيه اللي هي لأنه والولد دجال ما يا عندنا مركات دم حياة هيدنا ود هالجمع ساي وصدي عد دجال كأوجن بتقول هيدا هدف كأجا ترقم اللي هيد بتكجرتا كل كا سدابا كنتي إن يدو ديمقراطية دا إن محايا هيدنا عدي أي أمضى هالجمع ساي سكتي مدي وأركيان إنه أودا برا أضيعه يو ودان سكلا أقول لك إنه مرح كوفي عن يهاي أيو أركيان أيو ديبتان سدابا كنتي تاريخ دا قارة دين أفريقيا دي عن هالكا إلى هذا حسب قال الله إلى INC African National Congress South Africa كجرا وسوا هالجمع إثبدل ككسورة قال إن South Africa حسب قال واحد كتل إنجري إن إما كأوجيري وده and Oliver Tambo الأورنجري كون سجال بقول تدبي اللحن كي أيه جدون كلور دي بي مركا واحد هايان دقدقاء حرية دون أي هايان إلى يكوبي سجاشن كي ونيلسون مانديلا كوريجيني أيو جدوميني INC ما هي تاسي كتو سايسا دي مركا اللي هالجميو ما آها ان هبليو هبليو يلولان ما آها هالجنكو قفك السبا كالنتا وقاليو كالنتا وكوفي عنيا ادو هالكابات كوفي عنتاي ادو أبابل كات كوفي عنتاي ادو هوغانك سرات كوفي عنتاي ادو حاقن هذا الكات كوفي عنتاي وهولا قيب سنة يوويان وهالجن واحد اللي قجرو وهالجن واحد اللي قجرو انا اقو كومردك سني هالكن ما ننتي دوي دي كونغرس كنا وان وشاك ايتاتكا وان جعلان لهين بانيرا انيغي يو انتا محايدان ايلا ميدكا عبا ايه هوغانك انتا بدن سوا هايبا انا ناسيسان هاديسا اترا هدان ولي ان شولد كو سيجيرا نور ساندو كلا شولد كو سيجيرا انتا عان ديار قلوبين هدان اترا هدان سوان هاينينا ديار قلين تيزين وان كو جرنا ان شاء الله دلن يرتا اما كسوبة حيسا كوا قاني هي كوا كلابا ايا نبديل دونا وحان ان شاء الله امسان هاين افر تاسنود افر تيسنود اقودن بيسا اي تهي aynan naga noqonay tii Ismaaciil Umar ee beenta ahayd ma hatayadu waa run weeyaan 4 sanadood inay MRD inta u hadhay ISDR yaan hoganka xisbiga ay qabsadaan odayada la nasiyo dabcan odaydu de kama saaxada kama baxayaan taladii bay u hayaan qibradii bay u hayaan waayeelkii bay noqon doonaan wixii looga baahan yahay la wajiinayay noqon doonaan laakiin hawshi orodkii iyo waxa waxay ku wareejin doonaan inta uu orod badan ee dabar aday gabartay baratay in soo barnay waka halka anagu 10 waxa aan dhigayno run ahaantii meesha 10 kuma hayno baad ma hadsan tahay wax jeer ki Ismaaciil Umar taasi soo noqon maayo demaya waxa ahmedow horey baan kugu sheegay waxaan isgarab dhigmeen hay isgarab dhigeen ahmedow hay waxaan isgarab dhigmeen waxaan kula hay waa halgan baan kula hay iyo hunguri kolka de nin wariyo weyn ba tahay een waxaan isgarab dhigeen hay isgarab dhigeen maybe waadaan waxa rabeey inaan kula kaftamo een balanqaado Ismaaciil sameeyay oo reer Jibuuti badanka hay ay kaga madaragtin maadiisteen oo ama waruta waruta laakiin waxii odagii anaga Ismaaciil isku khalmanihiin ha waan ogahay daahir een ugu dambeyn programka sameysan iyo hawshad gashan een anaka wadno soo dirteen een LVD ummada halkay ka hel dara reer Jibuuti ga daneena yeelay madaragtay ka soo qoraala ilaa helaan walo soo oo gudbinayaa se aan qoraalka bog aan xisbiga baa ugu sheegney boga uu ku leeyahay xisbigu internet aalada Facebook iyo leeyse website ka amba barta uu xisbigu ku leeyahay internetka baa lagu soo baahin dadka waxaan leenahay akhrista waa dhowr iyo dhowr iyo 4 bog weeyaan isagoo kooban iyo isagoo balaadhan baa la ini soo gudbin akhrista in wixii aad ka qabtiin noo sheega wixii aad daliilaysiin daliila waxaad ku kordhinaysiin ku kordhiya aan kitaab quraana maaha anagu waxaan ii soo badhigay inaan ila wadaagno waxba niga ma lihiin anagu waana sida aan siyaasada wa aragtideeda siyaasadeed weey anagu ummada waxaan la leenahay ba jiray waxaan kale leenahay ma jirto fikirkana waan la wadaagayna maamulka waan la wadaagayna wax walba waan la wadaagay laana iyaga iskale waxaan iyaga iskale waxa laga qariyay meel yaala meesha waan ma santay dahab maxamuud ayaan ku soo dhaweynaya een siyaasada wadanka ma aragtay hayno galo maxamed sodow ha een waxa horta aan ku yar laami lahaa walaal badan ayaa nala soo hadlaya een waxa horta barnaamijkan aan laba aan u kala qaybinay qayb aan horta daahir aan wax kaga weydiinayno wariyaha ahaan wax ku weydiinayno iyo qayb u daahir la qaybsami doono dadka reer Jibuuti sida uu ma aragtay iyaguna ay su'aalo si toos ay u soo weydiin karaan oo uu taana ka jawaabi doono marka labada qaybood ayaan u kala qaadnay een ahmedow hadaan een siiqato een kaasi daba qaato
waxa in daahir in barnaamij ballaaran ayaad halkan maareeytay aad ka sheegtay dad badan waxay leeyihiin goorma ayaa barnaamijka la waxaynaya in su'aash ugu horeeyay aan doonayo waxa weyn daahir in maanta waxa fadhiya in meshi de taliska aan doonayn inuu ka tago in su'aasha dadka hadaba haysta waxa weeyaan daahir sidee loo kaxayn karaya in taliska meesha fadhiya dad badani daahir waxay leeyihiin maxay u dhici weyday in mucaaradku ay isku tagaan in maxayni kala dhex yaala daahir adi iyo mucaaradka kale een wad mahadsantahay waa su'aal fiican weeyaan waxa aan jeclaan lahaa maadaama dadka reer Jabuuti dhalinyaro u badan yihiin 100% dhowr iyo 74 iyo 30 jir iyo wax ka yar ay yihiin waxaan jeclaan lahaa inaan hal dadka waaweyn xasuus waa iyagana wax sheeg waa dhalinyarta inaan ka bilaabo intaan toos uga jawaabin su'aasha in qofku marka uu bilaaadankii marka ay wax ka halaabaan uu isku noqdaayo cajaladu dib u rogaayo markii igu dambeysay halkeen joogay halkeen wax dhigay halkeen mareeyay ayuu is yiraahdaa sida oo kale marka bulsho la yahay waxaagii uu ka halaabo laga weecsado laga boobar run ahaantii dowladdeenii baa inaga iyaala inaga weecsaday geeleen inaga halaabay waa dowladdeenii weeyaan waxa loo baahan yahay in cajalada dib u rogno goormay wax xumaadeen oo halkay ka xumaadeen aan is weydiino ayaa loo baahan yahay aan farxadii inoogu dambeysay run ahaantii inagoo wala dhan heer Jabuuti aan wala faraxno adna aan u farxno waxa ahayd 1977-kii habeenkii ay kala wareegayeen 26-kii 27-kii juun waa la midaysnaa calankii baa yaa la hantiyay aan ayaha waxa loo arkayay inuu aayad wanaagsan oo dahab noqonayo lagu xurubay gumeysigii lagu xurubay mugdigii la galayo milay wanaagsan anigu waxaan ahaa da'deedu waxa ahayd da'aanu xasuusanayaa ayay ahayd dugsiga dhexe ayaan u wareegayay fasalka labaad amba sanadka labaad ee dugsiga dhexe ayaan wareegay si fiican aan u xasuustaa nasiib darro waxa noo xigtay aan inay farxadii soo afjaranto in ay siyaasad qayb oo xukuna la nagu bilaabo in aan murugo iyo leeyse walwal iyo maxaa hadanay in gafaf iyo takifal isa soo taraya ay noo xigaan ayaa timiday aan Allah uu naxariistay Xasan Guule Dabti Dooniye intii garab joogtay waxay talada wareejiyeen 1999-kii Xasan Guule markaan ka hadlayo maaha Xasan Guule oo qof maaha waxaan sheegayo Xasan Guule oo qof maaha Xasan Guule waa abtigay buu Allah uu naxariistay waa Xasan Guule oo siyaasi weeyaan waxaan ka hadlay qofka markuu siyaasi yahay mas'uul markuu yahayna in kaalintiisa amba mansabkiisa ku jirtaa in laga faaloodo laga wax sheego ficilkiisi fikirkiisi taariikhdiisi anigaan hadlaya waa xaqba uu leeyahay qofka soo reer Jabuuti inuu iga faaloodo idaaliilo waxaan falay aragtidayda wax walba inuu ka hadlo waa sida si kale ayaan loo qaadin Xasan Guule waxaan xasuustaa anigu Xasan Guule oo farax samayn xasuustaa Allah uu naxariistay 1999-kii bishii labaad February markii uu ku wareejiyay baahayd ee Congresskii in amba shirweynihii RPP ay dhacday uu ku wareejiyay uu murashax ka dhigay Ismaaciil Umar Geelle oo talada Ismaaciil Umar Geelle ku wareejinteeda ay bilaabantay baahayd taasoo ay keentay dad wixii Xasan Guule la soo halgamay ELPAID kula soo halgamay markii damaanad dawladda aan hoggaankayga la qabtay ay meesha ka wada baxeen oo ay kuwa dunida ka tagay iyo kuwa dawga laga durkiyo ay kala noqdeen si Ismaaciil Umar meesha ay uu kali ugu soo haro aan wuxuu islahaa Allah uu naxariistay Xasan Guule maadaama uu dalkii soo xukuntay 22 sano inankii aad adeerka u ahaydna aad ku wareejisay taladii siyaasad guushi ugu weyneed ayaad ka gaadhay wuxuu islahaa marka Allah uu naxariistay Xasan Guule inta aad nooshahayna waad sii talin oo Ismaaciil Umar waad maxay haydana waad daadahayn sida uu kaga tagi meesid oo hoggaanka xisbiga kama u tagin RPP ee waa u haystay waxaan xasuustaa nin saxaafi ah amba wariye oo la yiraahdo Philippe Lemarima qaanimka inuu nool yahay kale oo RFI adeecad la leeyahay Faransiiska ka shaqeyn jiray ayaa wareystay kelmadii uu ku hadlayay Faransiiska lagu wareysanayay baan xasuustaa Xasan Guule Allah uu naxariistay wuxuu yiri ma soconay halka baan joogi hadii uu qalada sameeyana waan saxi Faransiis buu ku yiri s'il fait des conneries je dirai stop ayuu Faransiis ku yiri halka wuxuu rabay inuu hoggaanka xisbiga siihayo in
أقل كأمدة أيها حفيز الأوقاف فري هل كان صبح وشقتك وهل كان كسي أضيع وإسماعيل عمر نرجس أيو ربي سيدي أمي دعين نسيب الرأي وكلا كل محسن بوليد مركي بإسماعيل مروح كل دقائقين وأضيعي أقل مدو كحرة وكان كي حسبك وكلا وريجي أقل مدو بكحري قويس كيسيب ووارري وحان عصوصتا حسن قول يدعيال إساقي عاشب وقرسكور لأن الله نحرسة لبضو بينك وصيانة ما إلهين لكن وحا عيال وحسن قول يدعيال الكير دالي أو سوكر صدي إياو عرورها إلما إدريس قوليد وإزقران أيان إياو عرورها وحان عصوصتا لبن يكون يكودي أو حبيب إدريس قوليد حفيز كقبود لو تحابي أو يابتبان حصوصتا أي هذا المرتيان كها إيا يامنا يمحان يلا إدي أيسكوها اللين يين وحسن قوليد سكوها اللين يين وقرابهان وغاية حدي أمد دي كاله أيا هالكار ديكتك الله نارستي حجيكو حسن قوليد إساقو أنفرح سنين أيو قيريو دي ووني آد بو أرنتا أيو أردب صدي وإنو إسماعيل عمر خايمي بو أغادي ووي دباتي سي وحتاك مرخاتية oo xasan guuleed inuu arintaa dibsaday waxa uu fasaxay oo u duceeyay mucaaradka inay galaan ugu duceeyay qoyskiisi waxa nagu soo biiray 2003 aan qoyski xasan guuleed yaa nagu soo biir in ma Idris guuleed oo guuraya noo yimiday oo nagu mucaaradki u aaday Union pour l'alternance démocratique ku soo biiray xasan guuleed hadduu soo fasaxina noo ma yimaadeen mid umba seekta xasan guuleedo inuu yiraahdo waan qaldamay ummadii reer jabuuti waan ka aqila galay waan eexday eexdina waxaabay iyo idhaxashiisay inuu yiraahdo hadlo ta umba seektay hadal taariikh galana way u noqon lahayd in dad badanna way dowayn lahayd taama uu sameeyay si dadban buu soo sameeyay madama uu qoyskiisi soo fasaxay madama ay mucaarad noqdeen madama ay qarkood ay murashax ka noqdeen ليس وهجامينيو نين اي اد اسكو هيان سياسه هان حسن قوليد الله هو نحرست احمد ديني احمد هجامينيو اي حبن كنقدين دي سكوتورا كاميدها سكوتورا يا كاميدها ان حسين ادريس قوليد ليس كي يو اديده 2003 اي قويسكو دها لنوغو در اسغا نمتلي ري حسن قوليد هدان هي اسغا معارض كنوغو متلي ما اسغاد كو كلسونتين ها ما اسغاد كو كلسونتين ها ما اسغاد كو كلسونتين ها sidaa bay ku timid markii baa laga dabay midooli meeshii uu ka baxay u qararay waad kaysan kari waay halka taas tii waa xigay inta uu sanadood oo Ismaaciil Umar uu soo taliyo maanta waxa muuqda in safayntii shalay Xasan Guuleed uu sameeyay uu isaga u sameeyay kana qoomameeyay tulamida inuu Ismaaciil Umar in isku dayo ayaa muuqata ويسلي يهي هدي تولا دابات جوكتا وادا شي وحما ما مولي كريسيد ان ياكوب بحين ايه نورك عشية تسينو شاه ياكوب بحين كرا هل كابو مانتا اسماعيل عمر مانتا جوكا والول بوسيح لا ايه ان تام حيد كانتي انو واحد لويحي لسو شقي كلمة دا مركو كهلا اسماعيل عمر ساور ربضان اي نو سو شاقين waan weyno dadkan garab jooga ee dawladda u shaqeynaya amba wasiir uu ka dhigayo amba uu agaasimo ka dhigayo amba uu hawlo kale u diibayo wuxuu u haystaa in isaga u shaqeeyaan in dawlad u shaqeeyaan uma haysto laana dawladdiibu ka dhiga wuxuu isagu leeyahay oo wuxuu isku qaato isku haystaa mulkiilihi inuu yahay dawladda iyaguna ay u yihiin mididinki ku cid u shaqeynaysa kolka cid ka sabab ku shaqeyso iska tuur marka damana ku shaqeyso marka damana محايدنا إسكا ترتر ووحي مكا سعودة أركيسين وزير هبل بالا سوقبتي وزير هبل بالا يالا حكومة يالا سؤال أيانو هاي ناوة نصر لامنا داهر وحي سؤال شايدو آي هاي داهر أناو كوكو سؤال لامي إن معارض أهان دادكا واد صوودة شاقايسان إن إيا سنتا إيا ديجي بادكا صوب بلاودين إيا كوكالو كسيو رين ويجرين إيا ديجي باجرتي دابدد إيا سنت باجرتي ما تسا معارض كوحا لمودا إنو نين إيا ميل كلي جوغو maxay noo kala dhacay wallahi de su'aasha in badan baan ka jawaabnay su'aasha waxa nagu dhacay waa la in laga dareegsan yahay umalaya in dalinyar iyo da'yar iyo daaweynba sida ay hadaan xasuus umbay noqon hadii aan ku noqdo
labadii kun iyo lix iyo tobankii bishii koowaad ayay soo afjarantay USN amba ururkii midowgii la odhanayay USN. Taana waxaa ugu wacnaa markii lagu kala qaybsanaaday ka qaybgalkii in doorasho ku sheegay madaxtooyada, annagoo heshiis ku ahayn inaan doorashada laga qayb gelin maadaama oo in heshiiskii mucaaradka iyo muxaafadka ay wada galeen ee sanadkii 2014 bishii 2013 la seexay aan la hirgelin, maadaama oon guddigii doorashada ee xorta iyo xalaasha ahaa aanan la aasaasin inaana ka qayb galin annagoo isku ogeyn, ayay qaar naga midi markuu dhahaatay qaraar gaadhay inay ka qayb galaan. Annagu beenta uma aan sheegi karayn emerde ahaan, markiiba waan ka biyadiinay, afkii shalay aan ku lahayn kama qayb galayno, oo waxani waa indhasarcaad, waa maweelo, heshiiskii lama fulin aan ku lahayn, annagu ku odhani mayno waan ka qayb galaynaa baan nidhi. Dadkayaga been u sheegi mayno, wax la nagu dhaqankayaga maaha, wax la naga sugayana maaha, waxa aan u xaydeenana maaha baan inaan been ummadayda u sheegno. Run baan ku dhaqnaa, halkii baan joogaynaa baan nidhi annagu. Axsaab kalena markii dambe wayna soo raaceen, halkaabay ku soo afjarantay USN. De halkaabay macnihii halkaabuu ka soo baxayaa, oo de waa sababtii halkaabay ka soo baxaysaa. waxa meesha iskugu yimida ururada meesha axsaabta meesha iskugu yimida waxay ahaayeen qaar ay ka go'an tahay isbedel doonku, iyo qaar ay run ahaantii afka baarkiisa ah oo dana gaara iska raba oo halagu yeedho meesha u yimiday ismuuji manfaco aad heshida bay ahayd. Kadib waxaa yimiday waqti in cid kastaba isku noqoto ah, laakiin maanta way soo noqonaysaa midowba imani doona, waa lagu qasban yahay. Midowgaasi wuxuu noqon doonaa ku maxay ahaydeen inta ay ka dhabta tahay ay iskugu yimaadiin, inta maxay ahaydeen la isku aamini karayo, jilbaha aasanaysa ay iskugu yimaadiin bay noqon. Hortiinana way iman, sidaa kongareskiiba hortiina u yimiday emerdeega ee lagu baaqaybay, tanna u imani doonta hadduu Ilaahay yidhaa. Walaalo badan oo aan ka sheekaysanay baa jira oo day ku qasban yihiin, oo in maxay ahaydeen ay ummaduna way sugaysaa. Run ahaantii xusbiya waxa ma sameeyaane, waxa wax sameynay waa ummadda weeyaan. Xusbiyadii iyo hoggaanku waa u dhawaaqayaan, laakiin waxa wax sameynayay waa ummadda weeyaan. Waxa wax horeynaya isbedelka suuragelinay waa ummadda. Halka intaa anaga waxaan leenahay way naga go'an tahay, bishuna horteenay iman hadduu Ilaahay yidhaa. Way daahir waad ku mahadsan tahay su'aashaas jawaabta aad naga siisay. Tani haddaan ku soo noqono dowladdii Jabuuti, run ahaan waqtiyadan dambeete daahirow sidaa aad baad ka soo dhawaajisay waqtigaa horeete, sidii madaxweyne Ismaaciil Cumar Giile loogu wareejiyey talada waddanka oo kaleeto saansaanyo u eg ayaa waddankeena ka socota, waqtiyadan dambeete weliba waxaa soo baxaya warar badan oo xaafadda dhexdeeda ka soo baxaya. Dad badan waxay isweydiinayaan sirdoonka Jabuuti ayaa arrimahan faafinaya, ayaa la isweydiinaya su'aalaha la isweydiinaya kaleeto waxa weyn maxay ka laga sugayaa maaragtay in ay arrimahan ay soo baxaan. Haddaan ku soo laamo su'aashayda ah, maanta shalay toole madaxweyne Ismaaciil Cumar Giile sidii loogu wareejiyey, ma dhacaysaa maanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Giile inuu qof sida Ismaaciil Cumar Giile kale inuu helo oo uu ku wareejiyo maantane, oo reer Jabuuti haddana 10 sannadood oo kaleete amba 20 sannadood oo kaleete ay haddana sugayaan? Ma dhici kartaa daahir? Mise walaaltimaad waxaad leedahay ummadda reer Jabuuti arintaas ma yeelayaan? Horta taariikhda haddii cashar uu ka qaadan lahaa Ismaaciil Cumar Giile, intii haddeer aan ka sheekeeyey Xasan Guuleed buu wax ku qaadan lahaa. Uma seekasaan ka arkayo nin cashar ku qaadanaya. Waxaad moodaan in cabsidu ay ka taarroon tahay. Waa run oo gafaf badan buu soo galay Ismaaciil Cumar Giile. Wuxuu aaminsan yahay talada haddii uu waayo inuunan 3-4 gaadhay inuu noolaanayna reer Jabuuti googoosanayaan buu aaminsan yahay. Qofku markuu xadka fulan yahayna sida loo fula bixiyaay way adag tahay. Haddii uu dhega ku hadheen, haddii ay dhega ku hadheen, anagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Giilow haddii cabsi unay kaa tahay, cabsida waa laga hadli karaa, waa laga sheekaysan karaa, laakiin maxay ahayd inay dawaynad aaminaad keento oo dadkaagii dalkaaga aad aaminto? Waa niga baqayaa anu haddeed waan daalay, da'baan joogaa, inaan nastaan rabaa, ishooyinka ii hare meelaha hawadu igu martaan rabaa, ma ii badbaadinaysiin oo ammaan ma ii siinaysiin?
هدي أي تاي سؤاش كوكو ريجي سيد كسيحان لا دهاي سؤاش هير جيبوتي بان هور ليجي ناي هير جيبوتي نو وادد وناكسنو إن هودو سيجوك تيجا واحد أودي ما يسمع أركيو إن أتكن سين ولا تعيشين كوكو هاري واحد أودي ما يصير هير جيبوتي ما أركيو حوله ولا دقدا وان دقنا هنا حوله مملكة وان هجاي جسنا هنا لبعض هذا وان كبح هنا سنادي يرجده بان يان محايدنا كوسو توصينا لأنه واحد مامل وناك نيتسن إسكدومني نعنيمه ولا نيمه يدولني ما وبهانته أو أدوكو أنت سورة جلني ويدو وانت اد كدنا يستطيع أنا جو وان أدنا هنا كدنا يسند ميدو تهدي أي كديق ويدو ويعبسي ده سيكا إتارهوناتو وسيد الله شيء جيو أذكر دقائقه إن حسن قلت أديكو أدير لو كو أبو كودي بي إن أترى هذا أو ين أودي ما إن كايجا ما إن أدير كاي روما أن سلمي دان كو ده جوجناي ما قاعد بيدات كو يه هذا القادنا يا مهان هو حلا إلى هذا أن إن جامع علي جلو يوربا إنه محي إسماعيل عمر يسكت بديله أن هبل كله وإن يرد أوده هو ده جامع وإن كو كده وابا وجامع علي جيلي إسماعيل عمر جيلي وحا كحيقون إسماعيل عمر جيلي إنا كيسي ليبان إسماعيل عمر أمبا كحيقة إتكالو كحيقتاي مجرتو أمبا ولالكي دي إنا عمر جيلي وكاو دي وحا ولالكي وملاها واركي وايو جامع علي جيلو يو هذا الهيابة اللي يرى هذا وحاسي وح إيب قلايا عقلقونا كاقا دان أيو أن أمدونا أي كايا ليسو إتكالنا أي كايا ليسو ولالو ماها شان يا فرتن سنو كدواد وي وها اي امد و خيغي كوراد جوكتو كارادنت هاي كارادنت هاي كديباتونايسو و خيغي باي ربتا امدو وها ان كولينهاي سينابدون سينابدون اسكغا سو وريجو امد و خيغا و سو وريجي ايان كولينهاي انغو كانهاينا انت ولااله اي كدادعداي درينكا إنه ملكيًا إنه ملكيله النقدان إسماعيل عمر كهرة رئيسًا قرابة يري دوا رئر هذا القادم ما يانوكي قرابة يري دوا كهرة رئيسًا لأنه هير جبوتيو ديركسن ما أنت مجرو قفف يال يرو ديركسن باجرا هير جبوتيو ديركسن إنه جرانو ما ميسني إنتا يري كهرة رئيسًا وحالين ولا ليال ودما سنتهيني هردادا كساركا ودما سنتين سرجوكات كورو دين كساركا هردادا هدو ان من هاري اي فضل كالادان هدى سركا دين وهاب ان يو ماتالو وهابا كوما مين دم بو هابا كوماتالو ونجا كشي كيني الله هون هارستي حسن غلد ابتدون وي سكت يمانتي كون سجال بغل سجالي سجاشن كي هدو لا رجو بوتو ان نسوها كوما ونسوها كوما وهي عم بحي وام بحي دابان جوجا يعافية وهي نينا واكن هديو يرادو أما دورشدي أن لقلي موسى أحمد إدريس الله ونحرسته ونجاه سيعاوي وكقول استي بقول كيف شني تضباطن به لموسى أحمد إدريس الله ونحرسته قوشي سجالها لا أقلاده وموسى هو كان كقبته إن حسن قلنا والحس لها أو نقول لها أبو إن لقيا بقلدمي لكن إذا صحي وما دي وحي جو سعري تاريخ تقولي لها سيف عم تاريخ تقول ما نقوم مايان إذا قو قبوا أن يدي سو قبوا ده هاي وقلبي دي سو فديه أي تي إلى هاي ويمن له إذا قو أمد دينا كأحدى عدي هو أحدنا أي خاين تي ما هو يدين كل كا ولا على هيو إسماعيل عمر ينت قريب جوك تاي هدو قارة هذه فلان كذا دايم حبكم مثال، وانيكان حينا، قارهان أنو سيقاران نيكان حيا، لأنه يرون تمركان إسكشة يقو، أنا أبتيا شيء باتي، قرابة خصان شيء، أبتيا شيء باتي، وانيكان حيا، ما جعلي ويدمقي بري هذه اللي نديباتيو، ويدمقيسا بري هذه اللي نديباتيو، أبتيا شاب الله ديبايا، أو لقى أرجو صنايا. oo waxaan lagu sameynayaa uma adkaysan karay way dhibaysa kolka waxaan umada reer jibuutina wayna wala maqlaysa run ahaantii anigu qof ahaan qof bil aadana in la dhibo ii um haydana way dhibaysa bil aadana iska bada cid reer jibuutiya iska bada aan cid ay
suka yahay ilaa meel un baa qofka bilaadanka meel un buu ku xirmay ay abtinimay suka yahay iska da ayn kolka waxa waa hadal dar waxa weeyaan taariikhdu inay qorto aan rabno weeyaan in ma itiri ba taala ma itiri ayaa taala reer Djibouti dareenka igu jira aan caaw halka ka dhawaajinayo ayaa ku wada jira wuxuugii bay rabaan reer Djibouti siday u dhan yihiin iyadoo aan loo eegaynin qoomiyad loo eegaynin qabiil loo eegaynin atirsiin milyoonka reer Djibouti waxay rabaan wuxuugii bay rabaan inay tii seegtay 1977-kii farxaddii ugu dambeysan haddeer aan xasuusinayay 1977-kii habeenkii ay kala wareegaysay 26-27-ka een joognay haydana goobta xorriyadda aan joognay farxaddii nagu jirtay inay soo ceyshadaan bay rabtaan iyagoo midaysan gacmaha haysta noolaadaan wada noolaadaan waxay fahamsan yihiin annaguna aan ugu baaqaynaa reer Djibouti in qofku uuna u baahnayn suu u noolaado inuu walaalkii ku joogsado walaashii ku joogsado noloshaadu kuma xidhno nolosha walaalka iyo walaasha muwaadinka kula nool oo tirtirto ku tumato kuma xidhno noloshaadu waxay ku xidhan tahay maamul wanaaga ixtiraamka istaxgelinta walaalnimada gacma isqabashada dan walajeedka ayay nolosha ku xidhan tahay taana waan leenahay maanta ciraabadeedii ilmigeegii iyo laysa niyadeedii intaba waan leenahay halka walaalka Ismaaciil Umar abtiga Ismaaciil Umar iyo inta garab joogta ee balaayada ku akhreysaba waxaan leenahay walaalahayow wixaad baxdeen waad baxdeen wixaad gasheen waad gasheen 10 taariikhda ku qaata fadhiga fadhi uga noqda reer Djiboutina mid baan leeyahay waxaan leeyahay reer Djibouti waa 5-4 sano bilaa ka hadhay 5-4 sano de inka sii badan haddii la aan afduubnaano innagay wax inaga sii yihiin suunka giijista suunka giisha iskaga dhiga reerkaa doontiin ahaada abtirsiinta doontiin lahaada qoyskaa doontiin ka soo jeeda annaga nooma kala soocnidina Ismaaciil Umar Bari waa istaqfurullah hadduu yidhaahdo ummadda reer Djibouti uu isaamaxa yidhaa ilaahayna u toobad keeno istaqfurullah yidhaa annagu wax gaar ah ku yariyeynayno ma jirto gaar ahaan wax noo dhexay ma jirto wax shakhsi ah oo noo dhexay ma jirto waxaan la isku haystay waa talada dalka iyo ummadda loo adeego yana adeeganayo way wax kale noo dhexay ma jirto reer Djibouti walaal sidaaban walaalayaal nigana saaban igu baaqayna wax anigu kooban ma aha walaalaha isbeddelka doonayo dhan ba taa aaminsan way inii sheegan iyaguna annagu waan nigu celinayaa horeyna waan inigu sheegay waa suuragal inaan inagoo walaala isku niyadsan isjecel dhashiya dhasheeda inaan dalkeenna aan gacanta ku qabsano dowladdeenna oon horow socono waa suuragal weey hadeer baan ilaahaa annagu waxaan ku raaxaysanay u weyni waxa weeye walaa dadkaaga iyo dalkaagoodu adeegto intaaba ma adkaysanaan haddii kale haddaanan ku raaxaysanayn dalkaaga iyo dadkaagoodu wanaag u qabato intaa ma adkaysanayn waxa aan qabanayno annaga culays bay nagu tahay wayna dhibaysaa laakiin dhana raaxay nagu tahay waxaan garanay inaan dadkayagii culayska iyo waxa la nagu hayo dalkayaga dadkayaga awgood baa la nagu haya ma aha tu gaara taa way ta keentay inaan wali sare joogno birina isbeddel hadduu yimaado de inaan nii hawl galo oon maxay ahayd inaan nolol xor oo xalaal ah gaarsiino annaga raaxay inuu noqon doonta aqala niga dhisan mayno lacag niga urursan mayno dana kale niga iga salaxan mayno iniga ayaan nir harnaan doonaa hadduu ilaahay ilaa inta aan tamar hayno maantaan tamartu ay yaraatana ciddii kale hawsha sii wadaysa ayaa maxay ahayd inay kulleyba doorashaaba iman doonta anagu meesha fadhiin mayne waxay ka dhigantahay maanta anagu aan loolal geli kari weyna bay ka dhigantahay loolan geli kari weyno ciddii kale aduu arkaysiin baad u dhimanaysiin dumuraadeed baa iman doonta ciddaa doontiin baad u dhimanaysiin taladeed ciddaad rabtiin inagu iyadoon loo eegin reer waxaan dhalinyarta u suuragelin doonaa 127 weey inay siyaasadda hoosta ka bilaabaan xaafadahooga ka bilaabaan iyagoo isgaranaya way shaqaynayaan dhalinyartu way soo wala koreen iskuulkay wala tagaan way wala ciyaaraan way isku wareegaan way isu duuban yihiin goorta dadka la isku diray kolkay weynaadaan baa loo abtiriyaa oo la yiraahdo rehabilitation adu rehabilitation oo xanuun la isku geliya
taaban tirtiraynaa anagu sida ay isku duuban yihiin markay yar yihiin ayaan ugu fasaamaxaynaa inay xuquuqdooda helaan siyaasadda galaan matalaan xaafadahooga in noqdaan xildhibaano in noqdaan wasiiro noqdaan madaxweyne oo sidaa dalku hore ugu maro gabadh iyo wiilba iyadoon loo eegayn gabadh iyo wiilba leanna karti baa lagu kala bixi intaabaan yaan ka odhan lahaa waad mahadsantihiin way daahir waad mahadsantahay dad badanna waynu sugayaan oo su-aalo maaragtay ku haya barh badan way nala soo hadlayaan waxaan haddaba si yaro degdega axmedow aan su-aal aad doonaysid inaad weydiisid daahir xagga siyaasadda daahir waxaan doonaya ku weydiiyo dhinaca diblomaasiyadda waddankeenna waddamo badan baa inala degan oo dana gaara ku leh mad aragtay jabuuti oo saldhigo military ku leh ingiriisku wuxuu yidhaahaa strongman bring stability dadkaasi siyaasadoodu waxay aaminsan tahay inay mad aragtay nin adag oo amba hoggaan xoog badan inuu u keeni karo xasilooni iyaguna markaas haydantooda tahay xasilooni inay helaan ninkoo mucaarida oo insaan lili eryanayo itaal saa u buuran lahayn amba shicibka maxaa inila gudboon halkee arrinkaas mad aragtay aad sidaad ugu jawaabi kartaan arrinkaas horey baa loo yidhi iraadat alshacab iraadat allah dalkeennu uguma horreeyo ugumana dambeeyo dal kelitaliin ku haabsatay kana suuragalayna ayna kana suuragali gasho karto isbedel haddaan soo qaato isbedeladii ugu dambeeyey africa ka dhacay burkina faso iyo kale waa kuwii ugu dambeeyey waxaa kasii horreeyay tunisia masar iyo kuwo kale burkina faso oo kale dee waad ogeyd ninkii meesha joogay strongmanka aad sheegayso waa ninkaa kelitaliyuhu ahaa ummaddii markay kacdeenna waa iska tegay xooggiisii askartiisii ciidankiisii waa iska tegay waa iska tagayaa halkaa kelitalintu hadday ummaddu ay wixiiga doonatay u sara kacdo waa iska tagayaa nimankan dabadda dowladahan dabadda ee danaha kuleh jabuutina ummaddu waxa ay doonayso kama hor iman karaan laanna waxay ogsoon yihiin runta markay timaado inay ummaddu ay hayso deganaashaha ay rabaan deganaashaha ummadda haysa ma hayo shaksi ma hayo kooxina ma hayso deganaashaha ummadda hadday tiraa anagu sidan baan rabnaa iyaguna ummadday garab joogsanayan waad aragteen blaise compaore markay ummaddii ay ka hor timiday ummaddaa yay garab joogsadeen dowladii xoogga weynaa ben cali sidaa iyo si leeg xusni mubaarak sidaa iyo si leeg marka haddii aan wixiina inagu doonano cid inaga hor imanaysa ma jirto anu waxaan aaminsanahayba sidan xaaladan ay ku jirto dalku maanta uu ku jiro ayaa iyaga walwal ku haysa ayaa iyaga walwal ku haysa leanno waxay u muujinaysaa mugdi bay u muujinaysaa in waxay ka cabsi qabaan in laysku yaacay ka cabsi qabaan inay dhibaata timaaday ka cabsi qabaan danahooguna ay saameyn ku yeelatay ka cabsi qabaan isbedelka anagu aan rabnana waxa weeye waa isbedel ummadda reer jabuuti wax ugu yaala danahoogana anagu kama hor imanayno leanno anagana danaa noogu jira joogitaankooga iyaga danaa ugu jira ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanna danaa noogu jira laakiin khayraadka waxa ay fadhigoogu uu keenayo ayaan anagu u weecinaynaa xagga ummadda dhaqaalaha ay soo gelinayaan kirooyinka ay bixinayaan caawimaadda ay bixinayaan waxaa fadhigoogu uu keenayo oo dhan ee faa'iidaa ayaan anagu xagga ummadda u weecinaynaa wixii kale ee dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay nooleeyihiin dhibaatana waan iska xeeraynaa iyaguna way ogol yihiin run ahaantii oo iyagu in dal markay tagaan ay dhaqankiisa ay dhaqankiisa ixtiraamaan bulshadiisa ixtiraamaan diyaar ba u yihiin laakiin cidda meesha joogto ayay ku xidhan tahay cidda meesha joogta haddii ay cid aan waxba u jeedin tahay oo dan ka lahayn dalkiiyo dadkaba iyaga laguma iirsan karo khamrigan dariiqyada yaacaya daragadan dariiqyada yaacaysa jaadkani 8 subaxnimo la keenayo kuma xidhno gaaladay nala joogta waxay ku xidhan tahay waa walaalkeen ismaaciil cumar iyo siyaasadiisa ayaa sidaa raba way daahir waad mahadsan tahay waxaan kusii soconaynaa annaga oo run ahaantii dad badan ay soo hadlayaan oo aan sugi karla intaan hadalka siinayno siyaasadda dabadda ayaan in yar ka hadlaynaa anagoo wariyihii yar sugayna siyaasadda dabadda daahirow waddankeennu waxaa saldhigyo ku leh wadanno badan oo ah kuwa wadannada ugu quwad weyn ayaa ilaahba quwad leh ugu quwad weyn adduunyada
ayaa Djibouti saldhigay kule maantana dagaal aan ay isku hirdi karaan quwadahaasi ayaa dalkaasi Ukraine ka socda waa Ukraine iyo Ruushka aan awaaqib badan ay ku yeelan kartaa wadankeena aan waxa degan oo si rasmi ah u degan wadankeena laba wadan oo xagga dhaqaalaha isku haysa runahan labadu wadan oo waaweyn oo maanta ku hirdamaya maamulka adduunyada waa Shiinaha iyo Mareykanka ayaa Djibouti wada degan wadana badan oo kale tana way degan yihiin Djibouti aan daahir hadii ay adduunyadaasi ay maaragtay dagaalada imanka dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Mareykanka haday si kalaba isku rogto in wadankeenu wuxuu noqonayaa meelaha ugu horeeya ee la isku hirdamo in fikradaha wadankeena la keenayo askar badan oo adduunyada kale ka socota in ma wax aad aaminsan tahayba ood leedahay waa fikrad fiican misoolayta waxa weyn in ay tahay wax khatar wadankeena gelin karta run ahaantii siyaasadda dabadda uu daleeyahay waa inay ahaato siyaasad ku dhisan iraabo cilmi iyo danaha dalka ku dhisan inay ahaato weey haddii meeshii dukaan uu laga dhigo oo la furo oo wixii meesha marayba soo dhawow leedhaa oo yaarsa ayaa fataax haday noqoto dowlad maaha dana is-hirdiyaya waa runtaade in meel lagu kulmiyana waa laga wanaagsan yahay habase ahaatee maanta labadiiba way nala joogaan Shiinana waa nala joogaa Mareykan waa nala joogaa Faransiis horey buu nala joogay kuwa kalena way nala joogaan maxay ahayd inay beri anagu haddii aan hoggaanka qabanno waxaan wax kasta ka horeysiin waa danaha dalka weeye waa danaha dalka waan u baahanahay dhaqaale waan u baahanahay maxay ahayd inay wax wax nala qabta iyadoo ay culayska ay nagu haysina u fudud u yahay ku la qaadi karo kolka in laba waa in la kala saaro in culayska inta inagu talaxumadeena ku xiran talaxumada hoggaanka Djibouti jooga maanta ku xiran iyo inta cida meesha joogta ku xiran waxa la oran karaa labadani dawladood marka wad wala joogtiin nabad ku wala jooga yaa la oran karaa marka u horeysa nabad ha lagu wala joogo aan maxay ahayd inay danihiinu sida ay nagu fulaan aan dawladda in Shiinaha aan qaan badan bay ku leedahay dawladeena hawshaaba u baahan in la galo aan meel la dhigo ay u baahan tahay in loo dib loo eego wixii lagu la heshiiyay aan saldhigan wixii lagu la heshiiyay wuxuu ahaa in dib loo eego sidaa furan dib loogu eego in iyo u baahan tahay aan kuwa kale waan ogsoonahay sidii wixii lagu leeyahay waan ogsoonahay iyadoo ay dah furan tahay oo inta kara ay bixiyaan in convention gii aan baa heshiis la galay kuwa kale waan ogsoonahay ka in waxa laga run sheego la dah furo la dheeli tiro aan kadibna aan luguna salaaya danaha reer Djibouti hadii reer Djibouti ay ilaahin anagu ma rabno cida ma rabna ilaahin reer Djibouti bay ayay u taala laakiin anagu waxaan aaminsanahay imaka ahaan bari hadaan hoggaanka qabano iyadoo sida ay tahay in la is ogoleysiin karo hadii la ilaaha halkani anaga cidna saameyn ugu ma yeelan karto Shiinana saameyn ugu ma yeelan kartiin kuwa kaleuna saameyn ugu ma yeelan kartiin danihiina waan ogol lahay saameyn ugu ma yeelan kartiin waxay ka dhigan tahay dad anigu waxaad sheegaysaa waxa ku wanaagsan iyo waxa ku xun anaa ku sheegaya waxa noo xun iyo waxa noo wanaagsan anaga garaynay reer Djibouti hadaanahay danahoogana waan ogol lahay oo danay leeyihiin dawladuhu danay leeyihiin jacayl ayna jecel yihiin anaga uma joogaan meesha waxa u yimaadeen danahooga anaguna danahayaga ayaan fushanaynaa waan la iswaafajin karaa labada danood dawlad yar baanahay in dawladda waaweyn kula joogaan waad kaga baahan tahay amaan ahaan waad u baahan tahay ilaa inta aad maxayd inay aad isku filaanayso kolka waxaan leenahay waa la maareyn karaa baan leenahay way daahir arrin kaleete carabka hadar salaad ku yar dhifatay ba jiro Djibouti dadka intooda badan ay maanta isweydiinayaan arrintaas oo ah deynka wadanka dibadda laga galeeyay daahir waxaad ka hadashay hadar toole deynka Shiinuhu ku leeyahay Shiinaha waxa Djibouti loo arkaaba inuu iska wiseelay hadii toole oo waxyo badan ba soo baxaya oo deynan badan wadanka inuu ku leeyahay
ودنا بدن أكلتو دينم كله ب ودن كيني جرا سيدا مارك تكويت أكوهاتو سعودي كأكوهاتو إن دين كم ودن كا إن مركا دين كم ودن كم كبتانه وحلا يراها وحكبها إن قبني مدي سيبا سفرنتي وحلا يراها أم بوليت مارك تي جريتان كيسي أي خطر قال كرا إن سيدا لوغا بيح كرا داهر دين كاس ودن كا دبد لقليه aan deeman ka waruntaa way jiraan way badan yihiin shiinuhu haa badnaado waana deeman inta badan aan wax faa'iido ah u soo kordhiyeen dalka iyo dadka ay yar tahay aan dawladaha de waan runtaan isku sheegi doonaa wayna isku ogsoon yihiin runtii iyagu qudhadoodu in say wax u dhaceen iyo say wax yihiin way isku ogsoon yihiin in tiqada u dambaysana amba go'aanka u dambayna shacabiga iskale shacabigu wuxuu u rabo cidna ismu hortaagi karto ummad dal markii la yahay ummad waxay rabto inay is muhortaabi karto anaguna rabitaankii ummada ayaan hadii ay timaado inaan talada qabano ayaan ka turjumeyna waxa leena walaalahay waa ka qaanta inta leeg baad ya dalka siiseen shiinow sida ay sidaabaad ku siiseen waa si laga qurux badan yahay in waxa shulaalu shaabahay waxa shaad bixisan saabu kala baxay oo wala darshi wala soo saaraya sidaas maaha wax maxay hadan meel mar maaha aan imka aan runku wala hadallo dalna waxa tii naga hodansan anagu dal yar baanahay waxaan aad nagu sheeganeysiin wax culus maaha marka qiimahan marka leego iyaga wax ku culus maaha dhowr waa wax fudud milyaar iyo 2 milyaar iyo xogaba ya soo saarkeena oo lagu qiimeeyaa qaantana meelaha milyaar iyo xogaba lagu sheegaa iyaga waxba kuma halkan halkay arkaan dad soo jeeda ka turjumaya rabitaankii ummada danta ay leeyihiin ay eegan waxa meesha lagu hadlayna wax weynba wax buuranba waheyn marka loo eego dhaqaalahooga iyo italkooga marka loo eego dhaqaalaha shiinaha marka loo eego iyo waxay lacag haystaan marka loo eego waxaan waxba ma laakiin hadii ay ogaadaan in dad halkani dad in ay ka go'an tahay qowl leh ahdi leh wixii la gaado fulinaya dalkii dadkooga u adeegaya iyaga qodobada maxay ahaayeen ay wax ka gato oo ganacsigooga ka qayb noqon ay yihiin ay arkaan waxaan u maleynayaa in iyagu qodobadu si macquula arinta u waajahayaan in ku niyad sana xoog u weyn iyo awood u weynan haysanana waxa weeye taageerada ummadayada walaalahayaga Saudiiga iyaga waa isku sii dhownahayba Kuwait oo kale waa isku dhownahay waxaan aaminsanahay haday arkaan hoggaan wanaagsan oo ummadii reer Djibouti wax u qabanay haday arkaan waxba kuma in naga dhaafaan inta waxba kuma waxay qaanta ay sheeganayaan hukuma ayaga maxulaysay ku haysay ma jirto hadii ay dhaafitaankaas iman waayana siyaabo aan culays badan ugu haynin oo intaan soo kamayna aanan dhibaateynin ayaan kala sheekaysanayna waxa re negotiation la yira dib u heshiin ayaan sameynayna dib iskula soo qaadis dib heshiis uga gaadis re negotiation ayaan hadii la hayra ku waajahayna way en hadii aan ku dhaafo en taas arinta deynka en anagu wili hada no suurtoobi laadahay maareegta xiriirka en wariyeheni en waxaan doonayay inaan siyaasada geeska aan su'aashayda ugu dambeeya aan ku soo xiro oo anagu dadka doonayna inaan u fasaxno si degdeg ah inay su'aalo ku weydiin karaan barnaamijkan run ahaantii aan ku dheeraanay waxa aan siyaasada geeska maanta in aan ogeyn Ethiopia dhibaatooyin badan ayaa ka socda en wali hada arintii Ethiopia ma degin dul badan ayay wali dagaal ka socdaan en dagaalada Ethiopia awaaqib Djibouti maxay ku yeelan karaan maxaa salaaga hortay kara Ethiopia hadii ay burburto Djibouti iska daayo gobolka oo dhan ayuu burburkaasi saameynaya ma wa ilaahay baan ka baryayna inayna burburin Ethiopia en ay si jirto nabad ku waarto nabadna lagu soo dabaalo dagaalkaas oo keyay ee ka jirana uu qaboobo oo is afgaran laga gaaro waanu duceynayna laana burburkeegu waxaan dib ahayn oo ka dhaxlaynaay ma jirto 17 milyan oo burburay oo qaxay oo ku faafay gobolka waad qiyaasi kartiin
dal qura oo aad ka san karayay mi jirto inaga inaguna waxaan noqon doonaa inta u horeysa lugta lagu qaato maliyoon baaban nahayba meesheeran naalana waa intay lagta wadarkaysi halka taasi tu ilaahay laga baryo maaha halena ilaahow walaalaha isku calooshooda isku fur qalbigooda isku fur aan ay tala ay ku waaraan gaadaan gobolkana wax ugu taraan waa dal weyn aan waxaan horumarkan hiigsanayno waa dal wax ka qaban kara waa meel aan wax ka gadi karno oo hiigsigeena wax ka qaban kara way male wadoogtiin iyagu bad male dekadeena isticmaalaan dadkayga hadaan noqono waqti badan baan naga halaabay waa meel wax badan faa'iido badan aan ka kadban karno weeyaan Ethiopia in si wana rajaynayna in dimuqraadiyadi ka dhaqan gasho Ethiopia taas oo inagana iyagana oo wanaagsan anagana noo wanaagsan aan waxa wax laga qaban karno waxa weeye de waa wada hadal iyo safgarad waa baa wax laga qaban kara xoog iyo dagaal waxba maanta adkaan biri baa lagu soo rogaal inoo laga adkaan dagaalkuna joogtadaan buu ahaan kolba mid un baa la legdan dagaal ma dhamaado arrin siyaasad ahna dagaal hal ma noqdo siyaasad ya uhala mashkilad siyaasadeed is afgarad siyaasadeed ya uhala Ethiopia waxay u baahan tahay oo laga marmaana in qoomeedaha ku nooli ay u sinaadaan in hoganka dalka ay inna ayna isbidin inay mulkiila tahay inta kalena tahay midigin ee la wala mulkiila la wala yahay oo dareen qarannimo ay maxay haydana laga sinaado iyo u baahan tahay qasab weeyo waxa dhibaatada keen wataawi daahir xuq ayadu maadsan tahay in su'aalaha oo maareeyta wariyeheni uu noo soo gali kari waayay xaqiiqda kale ee su'aalaha maareeyta dibadda in waxaan si toos ah daba dadka aan ugu fureyna inay adiga su'aalo si toos ah ay ku weydiisan karaan in waxa qadka hadaba imika saawiye ku jira in walaal alkeed ka soo hadleysa in magacaaga iyo su'aasha aad u haysid Dr. Dai walaa gudiga isna yaa assalamu alaykum wa rahmatullahi waadi maqlay salaam balanaya waan ku maqlayna si fiican ha ku soco wa jaamac abdullahi suudi arabiya yani heer jaamac abdullahi suudi arabiya wiyan soo dhawayna su'aasha aan weydiinay gudoomiyaha waxa weeyaan waan salaamay horta dhamaantiin gudoomiyahan waan salaamaya anuu saddex su'aalood aan weydiinay haddii waqtigu ii saamaxo in yar oo maxay ahayd laba kelmad saddex kelmadood oo laba kelmadoodna waa kiya horeysiin kow waxaan ku bilaabay kelmadaha ka horeeya Djibouti dee waa la soconaayo hadda doof badan uma baahno waxba xumaada iyo waxba samaada intaba waa la soconaa taasi waa mid Ethiopia oo hadda ka hadlay gudoomiyuhuna waxaan doonayaa inaan weydiiyo hal su'aal halkaan ka weydiiyo Ethiopia sidaan ku baranay laba qoomiyadood baa isla haysiya oo macruufa waqtigala amxaarada iyo tikreega ayaa weligood isla haysiya haddan xukunka looga taag leeyahay aragtidaada yaa rabay inaad taa aad ka dhiibatid inkastoo dowladda ay gooni tahay haddana si guud ahaan siyaasad labo su'aalihii baan kalay su'aasha labaad waxa weeyaan Djibouti siyaasadeed dildilaac weyn baa ku dhacay laga bilaabo 1900 markaan calanka qaadanay ilaa maanta waxa ku dhacay dildilaac weyn halka dildilaacaasi maxaad xal u haysiin oo waxa ku dhacay oo ka go'ay daahir aan adigoo naga raadiyo su'aal labadaayir su'aalood oo noo soo koobaya runtii labadaba waxaan ma hadalka dadaydi hore ka jawaabaya tani Ethiopia mid baa jirta dawladaha oo dhan iyo madaxa oo dhan ay ka simayeen marka dawlad leeyahay ummadan dawlad ay samaysato waa qasab weeye in uu dareen qarannimo jiro oo loo sinaado dawladda waa tii aan ku celinay ilaa maanta oo dhan weeye haddii taasi ay jirin dawladdaasi ma jirayso halka haday Ethiopia tahay haday Djibouti tahay iyo haday meel kale tahayba in loo sinaado dawladda oo mulkiila la wala ahaado oo taladeedu cid waliba ay xaq u lahaato inay talada dalka ay halka u sareysa qabato waa laga marmaan raalow maxamuud waan ku soo noqon way su'aashaad ugu horeysa daahir uu ka jawaabayay waxaan u maleynayaa
ان توغو دنبايس ادو نو سو كوبايا waxa uu kaagu ay baahayd adigoo no so koobaya ah توغو دنبايس تا جيبوتي waxaan maleeynaa inay maqasheen جيبوتي waxaan ku wariyay waxaan maqalay iyo 99 kii taana waad maqasheen ta saddexaad waxa weeyaan in mucaaradka in de mucaaradka hadda wixii ka dambeeyay waqtiga uu sheegay gudoomiyuhu 2016 kii waxaad moodaa darbaaxooyin ku dhacay iyo say noqotaba waxaan dareemaynaa inuu jiifo maamulkiina oo xaaladiisu ayna qurux badnayn maalmahan u dambeeyana wajigu awna fiicnayn xaaladu qurux badnayn qorshaha hadda niyaal hadda waxaan maqlay gudoomiye inuu leeyahay sidii tagaan waxa uu qabayna intee bay qaadanaysaa hawlgalkiinu ma rajo uunba misa waqti aad xadidaysid baa jira gudoomiye oo aad oran kartid taariikhda wixii ka dambeeya waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaq aad baan ii salaamayaa khayr badan baan ii rajaynayaa waad mahadsantahay walaal dilaaca siyaasadda jabuuti de waanay kasoo sheekaysay waxu dhaceen hadalladii horey ku jirtay ciidda mas-uuliyaddeeda leh farxaddii ummadda soo afjartay waa nagii sheegnay kolka dee xukun urursi iyo lese dowlada afduub iyo ooxo iyo qayb iyo xukun baa keentay oo waxaan doonaynaa inaan ka gudubno weeyaan isku imaadka mucaaradka amba midowga mucaaradkuna halgamaayadan odhan karaa waa insha allah milay aanad nagu saluugin ayuu dhici doonaa na saluugi maysiin haduu ilaahay waad la daahdeen odhani maysiin waad mahadsantahay daahir mar labaad waxaan dadka aan u yar sheegayaa horta kuwa noo soo galaya baraha bulshada su-aalo runa haddaad haysiin la soo xiriira idaacadda codka jabuuti laakiinse waxaan naga codsanaynaa inaan wax cayda amba waxa qolooyinka ku saabsan inay dadka reer jabuuti haddeetoor waxaan soo gaadhnay waqti haddeetoor inaan taa aan dhaafna ah waayo mararkii ugu horreysay waxaa dhacaysay inay dadkii oo afka laga xidhay in markii afka loo furay inay waxay doonaan ay ku hadliyeen maanta haddeetoor waxaan soo gaadhnay inaan qaangaadh gaadhnay haddeetooloon baranay baan u malaynaya dadka reer jabuuti ay barteen lagana tago waxyoga sheekada caynkaas oo kaleeta oo loo dhaafo waxa muhiimka ah ee ah su-aalo si toosa aad u soo weydiin kartiin qofkii meesha jooga inagoona wax caya meesha kusoo qorin waad mahadsantihiin waxaan haddaba daayrow yar sugaynaa walaalaha jabuuti intay qadka soo qabsanayaan laakiinse intaa horteed waxaan ku siyar weydiinaynaa su-aalo kaleeto oo ku saabsan jabuuti iyo maaragtay geeska afrikaba dad badani halkan su-aalo ayay isweydiinayaan daahirow oo ah waddanka jabuuti waxaa ka socota arrin ah in xaggii baasboorada jabuuti laga iibiyo dad kaleete oo maaragtay reer jabuuti aan ahayn taana dhibaato badan ay waddanka ay ku keeni karto intaanan su-aasha aad ka jawaabin daahirow waxaan doonayaa walaalkan inaan ka qabto walaal halkeed ka soo hadlaysaa magacaaga iyo waxaad su-aal weydiinaysid dr daahir noo sheeg assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan isalaamaya ininka daadiinii barnaamijka soo dhow revisionka daahir axmed faraxna waan salaamaya allah isalimak waan hambalyeenaya horta inaad dadka uu jawaabo su-aalada uu soo horjoogsada dadka ka hadlo maaragtay intuu aqoon leeyahay iyo intaa maaragtay hadafkiisa uu noo sheego ray jabuutina ay reer degeystaan waa wax ku jirta maaragtay siyaasadda ku jirtaan baa bolitiga ku jirta marka waxaan oran lahaa horta dadka ray jabuuti waxay u baahan yihiin liader bay u baahan yihiin oo maaragtay dee qofka siyaasiguna waa qof ka indha dheer dadka oo wax soo 20 sanadood 15 sanadood 5 sanadood iyo siday wax u jiraan bayuu arkayaa dadkana inuu iftiimiyo sarki la maraayo iyo dariiqa la maraayo inuu iftiimiyo waa wax ugu muhiimsan weyaan malay maqlaa si fiican adoo noo soo koobay waa lagu wada dhex jiraa dad badan baa soo hadlaya adoo noo soo koobaya su-aasha u dhaaf walaalow okay marka waxaan doonayaa horta dadka markay hadlayaan mucaaradka maaragtay ragan mas-uulka amba liidarada bolitiga ee barti kastaba ka socda mucaaradka waxay yidhaahdeen dadku waa inay iyagu gacaan dadku waa in iyagu sidaa sameeyaan dadku iyaga inay sameeyaan may ka haboonaan lahayd iyagu inay program degaan waxaan ujeedaa
partiyada prisoniyada partiga opposition inay degan iyo program ee dadka horka aan halka diblomaasiya exteriorka iyo tan interiorka ay ku ay wajju noqdaan ay horka aan dadka ayagu tusan oo ay dadku ma raagtay wani kastaba wuxuu eegayaa cabsi ba haysan badan buu eegayaa agii suqofkan siyaasiga isaga siyaasadda ku jiray suguni jihibeeyuhu oo dadkii horka ayuu program iyo sidii hawl loo marin lahaa iyo meelis lagu socon lahaa iyo brisid wixii la keeni lahaa intuu program soo sameeyo uu dhigo ay dadkiina akhristaan ay maaragtay ay horka ay yiraahdeen waa kaasi xisbigabana hor socda liderkabana hor socda isaga la yaqaana isaga maaragtay san international kale ka muuqda isagana daba soconayna waayo maaragtay geeli wa geeli maaragtay ka horeyo socodkiisa leeyahaa layidhi marka raggan siyaasadda ku jira mucaaradka inay iyagu isku tagaan ay maaragtay dadka horka aana ay wax keenaan oo lagu dabadaydo oo maaragtay wax muuqda ay noqdaan amba socialka noqoto amba education amba sonti amba wixii ay doonto ha noqotee sidii de maaragtay program ee dadku xamiin lahaayeen maaragtay ay weji hore oo hor socda inaan loo heli lahaa sidii programka u dhigaysiin MRD-da prisonka yahay dafna iyadoo halkay maanta programka ku socota iyo shanjumo hadduu uga dhacaba sidii iyadu isku diyaarisay Brito leh ee maaragtay usoo hordhigi karta wax program oo dadkuna ku qanacaan intaban weydiinayo doctor run ahaantii way fiican tahay waa goobaaba weeyaan laakiin waxaan u malayn jeeday hadalladii hore jawaabta ku jirtay jawaabtu MRD programkayga waxna waan ka taabtay waxna waan soo bandhigana qoraalkii oo dhanna waan soo wadnaa boga Facebook iyo boga maxaydana waxay ku jirtaa iyo ku jiri doonta barta MRD-du ay leedahay tii kale midowgana waan soo wadnaa dadka horkicisteedana horena waanu horkacnay oo anagu ma taa kama gabanno maxaydana imakana diyaar baanu nahay dadkan waxaan dadku ka caanulay dadkan dhaliilaa run ahaantii oo markaan horkacno inta badan naga gaabiya oo de miruxu amba generaalku hadduu ciidan waayo dagaal ma galo haddaan isticmaalo sawirka wax imaashay gaaladu weydahayn haddaan isticmaalo halka intaa maan uga jeednaayo waxaa naga dhigina maxaydana miruxyo bila geysha maan ujeednaa way daahir walaal kale ayaa ku dhex jira waa la isdaba joogaa inigoo adigoo aad noo soo koobaya iyo iniguna dadka na dhegeysanayan iyagoo noo soo koobaya su-aalaha su-aalahana dee wixii uu daahir ka jawaabay inaad dhaaftiin ood maaragtay su-aalo kaleeto oo uuna ka jawaabin aad maaragtay usoo bandhigtiin walaal imika adaa ku jira magacaaga halka aad joogtid iyo su-aasha aad u haysid daahir afafara asalaamu calaykum walaal waan ku maqlaynaa walaal soo dhawow ha asalaamu calaykum dhammaanti waan idinku salaamayaa su-aashaan u hayo guddoomiyaha xisbiga MRD waxa weeyaan de piso sondisetkii baarlamaanka jabuuti wuxuu ku dhisan yahay qabiil waana la iskaogaa inuu qabiil ku qaataan reero marka inagu haddaanu soomaali nahnay oonu reerna u badan yahay baarlamaanka jabuuti marka xisbiga MRD siduu arrintaasi amba u baalansayn lahaa amba see u aboolisayn lahaa ayaa weydiin lahaa daahir axmed faarax inigoo iga raaba xoog ayaad u mahadsan tahay daahir uu ku maqlayaa waa run weeyaan arrintaasi waxay ka mid tahay arrinta qabiilka tirka dowladda ayay ka mid tahay waataan doonayo inaan ku guuleysanana hadduu yidhaa la bilaabo la dardargeliyo aakharkana ay ku dambayso in la isku doorto karti aan la isku dooran abtirsiin ay timaado waxa u horeeyeen dadka tusayni waxa ay tahay waxaani abtirsiinta loogu mashquulin dadka intoo la geliyey gaajo oo noloshii diiq lagu geliyey ayaa looga dhigay inay noolaan karayn iyagoo deputy yeesha amba minister yeesha amba director yeesha agaasimo yeesha mooyaan annagu waxaan tusaynaa halka aan ka bilaabayna waa halka dadka waxaan tusaynaa inay dowladdu dadka wala noolaynayso ay simayso oo ninka meel joogaayey abtirsiintuu dooni ha lahaade ay dadku iskugu siman yihiin hadduu taa ka baxana sharciga lala tiigsanayo amba wasiir ahaado amba xildhibaan ha ahaado amba agaasimo ha ahaado amba ha lahaado hay-ad gaar ha ahaado in la simo dadka oon loo kala yahay wax discrimination la yidhaahay inayna jirin marka u horeysa dhiigbaxaan joojinaynaa musuqmaasaqaan joojinaynaa dadkan maxay ahaydanay waxay ku noolaadaan yaan uwala suurogelinaynaa kadibna waxaan baraynaa dadka dowladnimada hoostan ka soo bilaabaynaa
waxaan tusaynaa inaynu ku xidhnayn waxaan hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aynu ku xidhnayn ayaan baraynaa. Marka waxaan aaminsanahay markayna arkaan niyad samidayada iyo waxa ay sinaantu keenayso marka dadka loo wada hawlgalo ay keenayso ay arkaana inay dadba u haysanba inay dawladdu dadka wala simi karto waana laga dhaadhiciyey. Oo haddaad cid ku lahayn ma noolaan kartid, laga dhaadhiciyey, saaba laga dhaadhiciyey. Taa inay been tahaan anagu tusaynaa oo maamul, xukuumad, hay-ado kale ay dadku wala simi karaan. Oo wuxuuma sidanba yahay ilaa wuxuu sidanba weeyey oo maxaan uga baahay inay rehebelnimadiisa kani rehebelnimadiisa anugu kii ii shaqeeyeen xakumayo in biri doorashada hadduu wameeyaan ku ceryayo iyaa aniga yaa ii muhiima. Taabaan baraynaa dhinaca doorashada system scrutinyga daahir waxmaa ka bedelaysaan ayay ujeedaa. Ha proportionel de proportionel anagu ku filamaan yaan raacinaynaa si axsaabaha kala dugana iskaga dhex arkaan isku dhafaqan oo si dalkiina loo maamuri karo oo majority loo heli karo oo looga bixi karo maxay haydanay deganaasha la'aanta looga bixi karo laana haddii waxa la yidhaha vals de guvernement hadday timaado oo dad ururo xusbiye foodays haysto ninba xoogaa deputeeya uu leeyaho foodays wala haysto hadday meesha timaado barnaamijkii ma fulayo oo dalkii hore uma soconayo halka waa in aqlabeedna la helo dadkiina iska wala dhex arki karaan oo xusbigii kasoo qaad doorashadii hele 200 waa inuu ka dhex muuqdo baarlamaankii 200 waa inay ka dhex muuqato iska dhex arko kii 210 helay waa inay ka dhex muuqdo. Imika waxaan xasuustaa doorashadii maxay ahayd 2003 waxaad hesheen baa layidhi 400 wax ku dhow hal deputyna maan helin kii dhowe 80 maan helo waxaad hesheen baa layidhi 10 baa nii ogol lahay baa layidhi halka waxa waa laga gudbay hadduu ilaahay yiraahdo ogaan dad badan ayaa soo hadlaya inuu adoo noo soo koobaya walaal kaleeta ayaa ku waan u malaynayaa inaad jawaabtii qofkii aad si fiican aad uga jawaabtay oo halkaa ka dhageysan karto walaal kale ayaa ku dhex jira walaal halkeed ka soo hadlaysa magacaaga iyo waxa aad su-aasha aad u haysid dr daahir si fiican wa ducaalo kasoo hadlaya jabuuti kasoo hadlaya waan na salaamay lvd iyo dr daahir axmed faarax waxaan weydiin lahaa daahir axmed faarax dadka reer jabuuti maanta waa isbedel doon yaa la yahay oo isbedel yaa la sugayaa kuwa xitaas dowladda ku jira ee sacabka tumaya ayaa laftigoogaba isbedel doon raba laakiin mid baa jirto daahir axmed faarax waxaa loo arkaa nin durwaayo oo ninka dowladda ku jiraayo cabsi yaroo gaar uu ka qabaa oo uu leeyahay daahir hadduu meesha qabto cadaalad baa dhalan oo danta aad ku haysid dowladdan baad yaad ku seegi dadkaasi maxaad ka odhanaysaa daahirow? Walaalaha waxaan ka odhanayaa walaalow waad arkaysiin musuq maasaq iyo lese wax urursi iyo wax isdhaafis iyo ummaddo halka ay nageysa waad arkaysiin waa inagaa ku bixina lainagu xisaa leeyahay waxbaad xadeen laynagu marmarsiyoonayo waa runo dee kolley waxway ka jiraan baan aaminsanahay oo dee cadeymaha meesha jira laakiin dee kanina xisaabinayay isagu nadiif ma yah kanina xisaabinaya isagu nadiif ma yah oo nadiif ma ka yah kolka ma shaqaynayso walaalahaynow anagu cid gaara ma eryanayno waxaan nii saamaxay niga nii suurogelinaynaa inaad si xalaala u shaqaysatiin kartidiina ku talagashiin aad shaqooyin abuurtiin ninba wuxuu jecelya ka shaqaystaa nii suurogelinaynaa laakiin tani wixii ummadda 4 qof ay qaybtamayso dee tu maha sii soconi karaysa haddii aan sidaa nidaamka ku dayno ummaddii maxaa gaari haddaan idhaha ismaaciil cumar maan bedelaynaa oo sidaa un iskaga sii socdo qaatay qaada ha noqoto ummaddii maxaa gaari caqligiina ku noqda walaalayaal caqligiina ku noqdo anigu waraaba ma nihin qof caynkiina un baan nahay wanaagu maan doonaynaa wanaagaana dee ummadda oo dhan buu u dan yahay ta kale sirta noloshu maxay tahay marka dhan kale laga joogsado walaalahayo runtaan isku sheegaynaay sirta noloshu ma lacag la urursadaba jaajuur la dhisaba meelahayo lasoo shirshiraba raaxa yaroo hoosaba sirta noloshu
mustashirta nolosha waxa weeye inaad wax adigana wax ku tara oo ku kobciya oo maskaxdaada kobciya waayo aragnimadaada kobciya ummadaadana wax u tara inaad samayso maxaa ka macaan adigoo walaalaha adoo subaxii soo toosa oo markaad midixdaada midigtaada hortaada dabadaada eegto walaalahaayo fiican nuuraya cunto ku filan haysta caafimaad ku filan haysta waxbarasho ku filan haysta ku salaamaya kula jaanqaadaya si caafimaad qabta u doodaya maxaa ka wanaagsan maxaa ka wanaagsan oo waad mahadsan tahayna kula weliba haddaad kuu adeegaya ka mid tahay marka aad adigu wixii yar a urursato eed qasri yar dhisato ay hareerahaagiina bisaaradii ka taagan tahay hareerahaagiina bisaaradii ay sidaa u baahsan tahay sideed u noolaan siduu damiirku kuu siin inaad diimis sii dhex marto ka sii talaabsa dad gaajoonaya arruur bisaaradaysan aad sii jiidho ood qasri raaxa aad malayn karayna ku hoyto damiirku walaal suu kuu siinaya waa layna dhamciyey waa layna dhamciyeye andhama a ka kacno yaan islenahay daahir maaha waraaba cirka ka yimiday waa kii aad wala garanaysiin intay la joogta waa intaad wala garanaysiin bas waxaa annagu dhamaa u maandiidno leenahay dalkii dadka waxa loo qabto halka ha cabsanina baan leenahay cidiina cayrsanaysa sigaara inii eryanaysa caloolxumo inii haysa ni nacaysa ni abtirinaysa ma jirto taa ka bogsada annagu dadku way noo wala siman yihiin waa annagaan le dadka inaan wax u qabano wanaajina annaga noo farxada bes waxa aad aragteen inuu shaqaynayn eed imaka intiina badan ku calacalaysiin waad murugoonaysiin aniga arka jandaaran yar baa nii imanaya meesha nagu ridaya tuug baa taagwaxaan waxaanu cad baan kugu haynaa waa lagu xidhi sheeg saxiixi makadan waxaan baa degaysatay lagu hanjabaya oo maxaydanay milega la doono telefoon lagugu hanjabaya inan yar baa ku hanjabaysa inan yar baa ku hanjabayo hebel baa idhale kule oo kugu qasbaysa inaad tira iga raalli ahow kun goor adigoo nin weyna oo konton jir kor u dhaafay oo dalkaagi u shaqaynaya ayay inan yar amba inan yar oon meel ay kusoo galo aanan jirin maxay haydanay nidaamka dowliga ku hanjabaya oo telefoon kugu hanjabaya ood dhulka ku dhacaysa ood murugoonaysa ood maantan ayaa ku hanjabaya nolol maaha sidaas waa xaaraan weeye waxa ay yared leef ka leef leeftana waa xaaraan weeye waa xaaraan weeye kolkaa waxaan leenahay waa nolosha waa laga tagi sirta noloshuna wuxuu ilaahay waxaan yar halkan madaxa yar noo siiyey kiiloog iyo barka garaam noo siiyey waa inaan ka shaqaysiino weeyaan walaalayaal dad waxbartaa tihiin dad cilmilaa tihiin ciraabalaa tihiin ka shaqaysiiya qaladku waa dhaca waad qaldanteen kasoo noqda qaladka insha allah geedigana waa la wadaynaa badbaadadiina waxay ku jirtaa badbaadada ummadda inta kale ku jirtaa waad arkaysa ismaaciil cumar nima badbaadinayo wuu nagu shaqaystay saa bay dhahe waan ku shaqaysanay maxaan uga baahanay haddii toole wuu nagu shaqaystay waxba nigama baahan daahir dad badan ayaa ku dhex jira telefoonku waa laisdaba joogaa noo soo yar gaagaabi jawaabahanaga raalliya dad badan ayaa doonaya run ahaantii inay kula hadlaan walaal halkeed ka soo hadlaysaa su-aasha aad doctor daahir aad u dhiibaysidne waa maxay magacaagana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa cumar awaale canada toronto soo dhawoayaa kasoo hadlayaa soo dhawo waxaan horta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay doctor daahir inaan maqalla in badan baan sugaynay inuu dadkiisa la hadlo in badan baan sugaynay waan ugu faraxsanahay maanta waana ugu mahadlaqayaa doctorka waxaan weydiinaya laba su-aalood tacliinkii waddanka jabuuti way baabaaday qof digrii sita doctoraat sitana ma shaqayso waxaa socda maanta waad og tahay ina ayaa tahay iyo inay hebel dowlad haddaad qabato ma soo celinaysaa sharaftii tacliinta waa su-aasha koowaad iyo sharaftii waddaninimada waddaninimadiina way baabaaday oo maanta jabuuti qabiil iyo laysu wax kalaa ka shaqeeya dad kalaad baa dhulkeeni ka shaqeeya oo dadkeeni oo soomeera su-aashaydu waa taa kow su-aasha labaad in badan ayaan baraha bulshada ka hadlaa aniga andhagaali news baan kusoo galaa kolley waadi maqashay oda iisaan ahay oo jecel aan dadka kale jeclayn laakiin jecel inaan sida ummadaha kale sida waddamada kale sida qaaradaha adduunka aan joogno inay dadkeenu u noolaadaan u shaqaystaan
ay waxay leeyeen calankoogi lagu hoos tulmayo marka waxaan kugu yar dhaliila inta badan wada aamusan tahay waxaana sheekh bashiir iyo dadka dhani kugu xantaanaynaa waa nin hal adag soddon sano soo shaqaynayay inaad maanta standard samayso ood wixii hore dhul ku rido ood xisbiyada jiray isku keento liidarada isku keento ayaan su-aashayda kale tahay hadday suurogalayso in badanna aan doonaya inaan ku weydiiyo ayaan caawa jaan soo helay waad mahadsantiin l v d thank you waad mahadsantiin cumar cawaale waad mahadsan tahay odey reer jabuuti aad tahay ciise kasoko reer jabuuti baa tahay waa run oda qof kastaba abtirsiin buu bulshadeenu siday u dhisan tahay abtirsiintu waa iska caadi oo qofka hooyadii aabihii iskuma dhisin laakiin inay noqoto mactab inay noqoto maaha odey reer jabuuti aad tahay inta kalena waa walaalaha hadday soomaali yihiin iyo hadday canfar yihiin hadday carabi yihiinba odayba haddaa tahay cid kastaad oday u tahay waad mahadsan tahay maxay ahayd inay anu run ahaantii daacad baan ahaye oo hal adag yahay hadday tahay daacadnimadu ku adag yahay waa run aan ku adagay daacadnimada carabkaygii iyo caloosheedu sheekh bashiir isaga ka dhaweejeyba horey buu u sheegay carabkaygii iyo calooshaydu walaalow ma kala socdaan ummaddaa inaan wax u qabtana waan isu soo taagay waaba intaa qofkii intaa maxaydanay dee intaa aan ka arkayana wax aan ku diidayo inaan wada shaqayno ayaa iska yar qof daacada isbedelku doonku ka daacad yahay dalkiisa iyo dalkiisa u daacada ahla wasahla waaba intaasina waxaan dau arkaa wax dhiba maaha yaanu arkaa axsaabta intii aan waxaa ka dhex arkaynan anagu diyaar baan u nahay inaan waana ku jirnaa hawsheeda tacaaliinta jabuutina waa run waan soo celin doonaa oo tacaliintu waa halka ay asaaskii ummadda weeyaan oo waa la soo celin doonaa tacliintu labay u kala kacda iga raali hada waan ku badin malaha waan ku batay tacliintu waa laba weeyaan ini waa inaan ummadda kale la wadaagno oo waa cilmiga siyaanska waxaa la yidhaha iyo teknolojiyadda weeyaan cilmiyada kala dugan hadday yihiin cilmiyada aadamaha iyo cilmiyada kale hadday yihiinba ina waa in shaksiyadda qaranka ka turjumayso oo u gaara ummad kastaba weeyaan saad ummadda dhaqankeeda taariikhdeeda diinteeda dadnimadeeda waa ina labaduba ay ku kulmaan waxbarashadeenna ku kulmaan weeyaan oo lagu ababiyo lagu barbaariyo caruurteenna wadannimada subaxii markay iskuulka yimaadeen calanka ay salaamaan taariikhdii looga soo sheekeeyo dalkeenna halgankii calanka geesiyadii calanka xididkoogii shisheeyey ee isku ogoleysiinayay soomaali canfar iyo caraba looga sheekeeyo lagu beero dareen muwaadinnimo marka lana ficiliyana lagu tuso taana waan ka shaqaynayna hadduu ilaahay yidhaa dee waxaan kale digriyadana ninkastaba digriigiisa iyo kartidiisa lagu kala bixisa hadeer baan lahayn hadduu ilaahay yidhaa cid loo eexanaya ma jirto waxaan diidanahayba waa taa waa eexashada weye eexashadu ka loo eexana way dilaysaa oo way seexinaysaa ka laga eexana way dilaysaa oo way ciil bay badaysaa nima maqlayo maxamuud maxamuud kumaan maqlayn imika ha waan ku maqlaynaa barnaamijka waxaan haddeeto la soo galaynaa qaybtii ugu dambeysay oo aan maaragtay soddon midhidha dadkana run ahaantii waan noo soo gaagaabiya su-aalaha annagoo jecel dad badan inaan siino oo daahirna maaragtay ay ka faa'iidaystaan inay daahir su-aalo ay weydiin karaan daahir walaal kale ayaa ku dhex jira walaal halkeed nagala soo hadlaysaa magacaaga iyo su-aashaada adoo noo soo koobaya walaal ani maxamed sheekh qumanaan leedaa daahir axmed faara waxaan rabay inaan weydiiyo yani lead pacific in cumar waxbaa lagaga qaadi waayey soomaalidan waxay tiraa ninka sinaanta la diida amna sareysti kadiin markaas ninkan dawaneen ciidan haysta annaga maxaa dee noo soonayso alternativa insha allah su-aashaa baan rabay inaan weydiiyo waad mahadsan tahay walaal daahir ha lead pacificgii weli anu waxaan aaminsanahay inaanan ka gungaadhin ka gungaadhin waxaan ka wadaa inaanan weli halkay ugu ay midho ku dhali lahayd
in aanan gaarsiin wali baan aaminsanahay markaan gaarsiin abaabulkan sheegaya abaabulka ummada abaabulka ummada hadii aan halkaan rabno ay gaadho Ismaaciil Umar waa iska tagaya hadii uu diido wanaaga aan ku tagnay uu diido ugu baaqayna haddii toolo waa iska tagaya laakiin abaabulkan wali heerkii gaarsiisnay aniga oran jiray 20,000 oo reer Jabuuti haday soo baxaan inta kalena way raaci Ismaaciil Umar waa iska tagi aniga oran jiray kolka aan inta aan baa u baahantay walaalo dagaal waan arkayaa waxa aad u jeedo oo ninkani qoribu ku tala galay de qoriba lagu horgeeyay afka uu ku hadlayo miya inaan lagu la hadlo meena harboonayn weeyay su'aashaada u jeedadeedu ka ku degdegi mayno laakiin laano dhibaato badan buu leeyahay dagaal waa sidoo waa bilaama laakiin sidoo ku dhamaanay Ilaahay ba garanay kolka Ismaaciil Umar waxa aan leenahay walaalow baan leenahay hadii aad walaalowda diidana dadba waa iska tagi way en ha walaal soo dhawow alkeed ka soo hadlaysa magacaaga iyo meesha aad joogtid iyo su'aalaha assalaamu alaykum magacayga Abubakar Baliira waxa ka soo hadlaya Mareykanka soo dhawow Abubakar horta waxa la leeyahay daahir first of all isbitaal fiican weydii inta halka soo fariisatay telefoonka u furtay tii su'aalaha duutin bay weydiin kartaa daahir waa isbitaal fiican weydii waxa leenahay ambaliyo talabaad waxa weyd waxa faham leeyahay ilaa ma imika iga dhacsan tahay faham leeyahay bal sidee baa u horkici lahayd ma waxa isbeddelka wadi ma meel uu ku eegayay mise waxa doonaysa in aad dhalinyarada oo dhan aad hoggaamisid oo in waxa tahay qof bartay sida wadada la sheegay sida loo ogyahay laakiin ma waxa doonaysa dhalinyarada oo dhan in aad hoggaamisid oo u furtid open discussion oo meelo shirar ku qabatid oo ninkaasi oo doonaya isbeddel koban meel kasta uu taga dhalinyaradu la kulmaa odayaashu la kulmaa koban magaalo taga dadka wuxuu u furaa maxaa la yiraahdaa laakiin isteen loo kama arkayno marka shir la galayna in yaro kooban oo bacaragnaa TV-yasha ama TV-gana shirkaaba galeen maxaa leedahay isbeddel baad isbeddel waa la wadaraba laakiin maxaa talabada hoggaaminta dhalinyarta oo dhan meel kasta ay joogan maxaa talabada ugu kicilaadahay oo interviewyaasha u sameyn laadaha oo day hoggaan u noqon laadahay inta maxaa la yiraahdaa tawaku talabaadna maxaa plan qorsheynaya yaalla dadka dulman ee arkaysid waa la garanayaa dadka dulman maxaa dadka ku qancin lahayd marka adigu adoo isbeddel imaado oo noqotid madaxweyne dadkaas leeyahay ku qancin lahayd bal isheeg imika waxa ilama amarka waxa arkayna waxa qancoo kale ma arkayno sheekadu ilama imika waxa wada general ba wada laakiin aniga waxa doonaan dhalinyarti waxaan ku jiraa meesha laakiin waa maxaa la yiraahdaa waxyaalaha isoo gaaray sidee ba aniga ii qancin lahayd oo igu abuuri lahayd conference ilama imika conference-ki ma hayo ilama imika ma qancinay hadda dalil weeyde bal waxa dooni lahaa bal sidee baa doonaysaa inaa ii qancisi sidee baa ii qancin oo arar labada su'aalood ba qaba aniga dadka meesha u dhashay oo meesha maxaa la yiraahdaa dad soo bixiyay maxaa la yiraahdaa sacrifice soo bixiyay oo uu yimid xaggan oo dadkoogii naftoodu soo horay ilama imika ma qancisno sidee baa noo qancin lahayd talabaan waxaan weydii su'aashay dad koowaad waa taa su'aashayda labaad waa taa ta koowaadna waa ta kuu sheegayd bal si tani hore walaal waxaan u maleyn maalintii u horeyseen ummad u jawaaba ma aha waan samaynaa malaha dee maal toddobaad kasta ma samayna waa run inaad xasuusan ii kale mooyaane waqti aan dheereen xitaa barnaamij kas ku kas la yidhaa baan samayn jiray oo dadka la hadli jiray xusbi gudaha markay tahay xubnaha ayaga xusbigu cid kasta u furan yihiin shirarka la isku imanayo aad aragtay cid kasto xusbi xubin ka aanba taageeraba way timaado cid loo diido inaan emerday la hawlgalo amba shirarkayga tago ama aan ka qayb galo tiri oo loo diiday ma helaysid aan wad ogsoon tahay dadka dabada inta badan joogana xusbiga magaciisa inta badan iyo inta badan sheegtaan waxay ku tusaysaa taasi walaalow inaan cidba aanan nacayno dadka soo wala dhaweynayno aan wax dhaqaale noo dhima mooyaane intani kolba wadan tagana dee waan samaynaa oo Mareykanka 2018 waa anigii imiday Canada waa anigii imiday
waxa jira wax dhaqaale noo dhimo kolkol waxaan ku dhoofnaba aan weyno yaa jirta oo dadkeenii inkastaba madama inkastaba mas'uuliyadiisa qaybtiisa inuu qaata ay tahay dadkeenii ka qaybgalkii halganka ee jeebka ayay aad u gaabinayaan annagiina waqtigay oo dhanba waxaan siinay waqti aan mushaar qaadanno ma haysano oo waqtigii halgan baan siinay taasina way taalaa laakiin waxaan ka rani inay ma jirto ee ta kale qoraal markay tahay si joogto aan wax u qornaa bogga ciimirdeega boggeyga dadku ay la soo xireen waan u jawaabaa waa ka tukuna barnaamijka caynkanana waan badinaynaa waxaan dareemay inay baahi jirto maalintii horena waa la taabsiyay waan badinaynaa sidadii qancin lahayd baa tiri sidaan ku qancin lahaa waxa weeye qofka walaal qofka waxaa lagu xukumaa qofka calooshiisa kuma jirtido ilaahay baa calooshiisa ku jira laakiin waxaad ku xukumaysaa ficilkiisa iyo fikirkiisa raadkiisa hore taariikhdiisa halkuu soo maray qofkaasi muxuu soo falay muxuu imika falayaa labadaaba ku iftiiminaysa waxa aad kala kulmi karto haddii aad qofka aad aaminto yaa ku tusaya annagu dan gaara ma aaminsanin anigoo sargaal militariya ayaa waxa ciidanku waagaa maamulayay 5 milyar oo faran oo jabuutiya sideetanadiibahay 5 milyar oo faran oo jabuutiya toos ciidanku wa xukumay 5 milyar ee faran ee jabuutiya maamulkayga ka qayb galo oo lacagay soo galoonana weydii baa la yidhi waa ka tegay ciidankii alan maantada aan kula hadlayo aqal loo xoohon galo ciyaalkaygu ay galaan jabuuti kuma lihi igamana maqnana laana waxaan aaminsanahay jabuuti oo dhan inay aqalkan doonaba aan seexan karo ciyaalkuna mar haddaad wax barto iyaga haddii toolay iyaga isdabaraya an dariiqa aan soo marnay halgankana waad qiyaasi kartaa 7 sanood imirdii waxay soo samaysay walaalow dhibaatada ku soo gaadhay wayna soo wala gaadhay laakiin shaqsi kama dhigno ee waxaan ka dhignaa nidaam nidaam baa waxaan gaarsiiyey baan idhaahnaa waa lana xidhay waa lana dhibaatay lana dilay wax kasta lanagu sameeyey imirdiha iyo walaalaha kale ee mucaaradkaba waa kuwa haddana soo taagan taa inaad nala fahamtaan doonaynaa ta waxaa adi kugu eeka wax keligaa ku eeg maaha waa qabiilkaaad sheegaysa dad badan buu qabiileeyey cid aan la qabiileyn ma jirto cid aan la qabiileyn ma jirto jabuuti way koobanta koobanta inba si unbaa loo qabiileeyey hala kala bursado marka anagu waxaabaan walaal aaminsanay qadyadaabaan aaminsanay waa taata keentay adkaysiga dhabar adayga inaan sidaa ugu cawlaano oy timuhu nagaga daataan waa 7 sanood waxaan u taaganahay waxay ku tusaysaa heerkaan aaminsannahay dadkayga aan jecelahay wax gaaraho naga soo galay ma jiro faran lacagoo naga soo galay ma jirto waqtiga iyagii tamarta iyadii sanadadii ugu quruxa badnaa maxaydana cimriga iyaga ayaan siinay 30 jir baan ahaa maalintan xusbiga aan bilownay aan imirdee samaynay 1992 maantana 6 baan ku tumaya wax alla wax faranaho iga soo galay amba dan gaaro iga soo gashanay ma jirto maxaa yaryanaya kaalay danaysada laygu hayay ilaahay maka laygu haya kaalay waxaa doonta na weydii waa la ii abtirinaya waa la ii gidhishaya ma raba waxaa raaxadaydu waxa weeye ummadda reer jabuuti oo xuquuqdooda heshay iyo waajibkooda oo raaxaysata markaan walaalahay oo fiican arko cidduu doonay ha ka soo jeedo yanana fiicana wax kaloonu baahanay ma jirto wax kaloonu baahanay ma jirto leanna wax yaroo la cuniyo waxyaroo la cabo meel kastaba uu yaalaa waxa kalena macnaha uu samaynayba ma jirto waad mahadsan tahay way daahir waad mahadsan tahay annagoo barnaamijka run ahaanta xoog ugu dheeraanay dadkuna isdaba joogaan weli hadda walaal soo dhawow halkeed ka soo hadlaysaa magacaaga soo hadlay doctor daahir axmed faaraxna waa salaamaya maaqan demir midkii waxa ad wuxuu noogu yimiday tuulada noorhamton salaan salaan la yaaf allah yasalimak allah yasalimak waa ku soconaya waa laba una su-aashayda hadduu ilaahay raado halkanu dee madar dadkuna laagsi waxa fiican inay dhegeystaan hadallo badan buu kusoo daro haddana su-aashii baa kusoo noqnoqotay marka anugu su-aashada way ka dubantahay saan jeclahay rejiimkan iminka jooga wuxuu yidhi maaragtay xoogaha maaragtay dee way joogayaan oo lagsidii sheenka ayaa fadeed noqonaya oo liidera noqonaya lagsi iyaguna talan bay ku darsanayaan laakiin sidii dad dacdii iyo dee katramandiisa iyo dad kale oo shaqadiiba garanayn oo boosoodii ahayn ama aan u qalmin ama dee lahayn dee knowledgekeygii daaqoonteedii ayaa jooga marka waxay noqonaysaan dadka inaad resourcekii waddanka lagu khasaariyo dhinac loo riixade ana dee kolleydiisan aaminsanahay dee waxaan jeclaan lahaa kolley waa iyaga dee waa hawl taalla lakse waxaan jeclaan lahaa dee inay haddahadde rejiimka dee laga wareejiyo meesha kowdhe su-aashida horeysa waa taas su-aashida labaadna waxa weyaan waan waddanku mina soo 1968 ilaa joogada guuleed baa soo waday dhowr 20 sano
كان هذانا يدور دور على تصدى جوجا مركا وعن جلالها حسب جمارة وبوزوية كيب بري إن شاء الله إلى كده جي مارت إلى وقرو أما تدارك كان يا أما مدر تي سووا بنية ماشة وعن جلالها إنه مدة كونستيشن كيقول بتلاص مايو لما مندا إنه سمر بريزونسيال كتاسك وكاسو عليكم والسلام عليكم هذا ما سلام عليكم تعالى بنا من دوا وصحيح وي وتي ماشي جرت لك ترتري مكرم سوعلنا وكو طلبات ان دتك ان شيغين ما هين دولته ما هين مرديبا كهدلينا مركا انو غدونك مرديغان وريجينيو ايا لها اوديد وان وريجي دونا افرت سنه مركا دماتو غدونكا مرديدا وان وريجينيا بانيدو مدن يرتن كو وريجينيا مرديبا كهدلي تني دولته تني دولته دو وخي سغاشن جيري و وخي داي هدا رتريد بو اسكا غالي او رتريد كيسي بو اسكا قادن kartina waa lagu kala bixi dhalinyartuna maxay idan ay kaalinteeda ayay buuxin iyadoo loo eegay qabiil iyo qolon waa sida weeyaan waad ku joogtaa boqolkiiba dhowr soo dabaata waa dhalinyar kaalinteeday buuxinayaan inta kale ee imika joogta ee ciiraabada leh ee wali aan retreat gaarin experience kiya khibrad iyo haysana day khibradoodu iyo wuxuu gaabay ka faa'iideynayaan way si shaqeynayaan inta retreat kooga gaarayaan way daahir wad maatsantahay waa labadii tir ee xada ugu dambeysay ayaan maaragtay dadka ka qabaneena walaal in soo dhawow halkeed ka soo hadlaysa in maxaad seen su'aalad u haysaa doktor daahir bismillaahir rahmaanir rahiim ana magacay wadaa qaxin cabsiye waxaan joogaa faransiiska waxaan salaamayaa horta maxamuud iyo gudoomiyaha xisbiga imirde daahir ahmed faarax iyo walaalka kale magaciisa ma garanay waxa weeye ahmed aadan waxaan anigu leeyahay mudane gudoomiye horta waan ku mahadnaqaynaa waxa dalka u soo gashay iyo dadkaba waan arkaynaa de ninkii militoyana uu fahmi karaa ama ninkii ay wax ka galeen dalka iyo dhibaatooyinka uu maray waa ku fahmi karaa taasi waa hadalka aan u dirayo gudoomiyaha iyo inta la midka ee halganka ku jira su'aashaydu marka hadii aan u gudagalo waxa weeye mudane gudoomiye waxaad u tahay udub dhaxaad ummada Djibouti waliba khaasatan xisbigaad hoggaaminayso waa xisbiga ugu cadcad ee maad aragtay hadii caalamka noqoto iyo hadii waddanka noqotoba marka siday ay ku dhacday ilaa maanta maad aragtay waan ognahay anagoo maad aragtay dhinac iska dhigayna caqabadaha oo ka hadlayna waxa adiga iyo xisbigaaga aad hoggaaminayso qaybtiisa in ilaa maanta maad aragtay aydan ballaaran sidii la filayay ama intii aad jigsanaysay ma gaadhay mise waad ka yareysay taas waa su'aashaydu horeysa talabaad waxa weeye ma jirtaa ama maad aragtay cod ethic xisbiga dhexdiisa oo qayaxaya dhaqanka dhalinyarta haweenka cuqaalada sida loola dhaqmayo dadka soo galaya ama soo dhawaanaya ama maad aragtay xisbiga kusoo dhiiranaya anigoona maad aragtay wax badan baad aragtay xeerinaya haddana waxyaaba yar ba iska jira mudan oo gudoomiye ma jirtaa inaad ku adkaysay adigu adiga gudoomiye hoggaaminaya in aad fartay ama aad amar ku siisay ama maad aragtay aad bogaadisay in dhaqanka kii hore oo Soomaaligu qabiil bay ku meereysanaysa afrikaanku in dadka aynu ka duwanaano oo sida maad aragtay dadka dimuqraadiga aynu noqono oo noqono dad dhex furan la arkayo qofka la soo dhaweynayo talaabadiisa marka la arkana laga jaanqaadayo wuxuu doono ha noqdo haddii uu xisbiga ka yimid iyo hadduuna ka yimidan iyo hadduu wax kale u socdo dadamaad aragtay kalaba markaas taas weeyaan su'aashaydu waanad mahadsantihiin waa idin mahadnaqayaan xisbigu ma gaadhay horto day waa duruuftan ku jirna waad arkaysaabaan malayn anagu waxba hakrateen ma lihin in halkii aan doonayna ma gaadhino haddaan halkii aan doonayna gaadhno isbeddel baan suuro gelinahayno dalkan yaan hoggaankiisa hayn lahayn maanta ma aan gaadhin waxa macnaynayna waa iska badan yahay in laga yaabo inay anaga nagu xidhan tahay oo itaal daradayada waaniga kuu sheegay oo mashkiladaha aadna haysta waxaa ka mid ah marka sida loo halgamayo in halgankii garabgalkiis ummada ay garabgalaysa uu yar yahay haddii dhaqaale tahay haddii dhan kalaba tahayba waxaan idhaahdaa maalinta aan maxay idanay xasuustayda aan reebi doono baan ka reebi doono waxyaala dadka qaarkood ka yaabiyaan oo iyan dadka u sheegi doonaa baan idhaahdaa ilaahay baan garanaysaa wax ku wadwadno ilaahay baan garanaya iimaan iyo adkaysi ayaan ku joognaa kolka dadkeenu waa dadka masaakiina weeyaan waan sa jecelahay waan aaminsanahay inay maalin inay ka kici doonaan fadhiga insha Allah aan dheereyn kolka waa taas ma dhaliiliin
لكن معن هنا وانو هينا ما دليلين معن هنا لكن أنا أقول تعال نية ذهاب وحبها هكتين اسمين عدي هذا إحنا نقول أهلا وسهلا أهلا وسهلا حسب يقول حلي استاتيو بقولي هاي استاتيو حسب يقول ميل بقولي لا ديسيبلين ده بارتي وحلي لا بيجرتا إن برتا إنترنت كحسب يقولي يا يكون قرين استاتيو يسقوا وحلي جاب بديله كونغرس كده بيحكي بديلنا دي بان وصو باهينا إنا وخلك حسب يقول إن قبيلي وحى وك وكع جيني هنيك قبيل حسب يقول إن لا سو قالنا أنا جارون هانتي وحبنا وحبنا نقوم سو كده وحبنا نوم تريو وحلينا هاي قبيل كالحم بارسنت هاي سكلي جوك بان لنا هاي لأنه قبيل وحو سو كردو وحو دركيا ما هين وحو مسو كردنيا مركات لها ريه بالبانا هاي ده كي كالي كل جوغ والالكا عنها اي ريه بالكا آتها هين وادر كيسي ريه بالمركات لي كي كان انا وادر كيسي سإنا ساو أفهمتا ايا اللوبة هيا وحالا وحم عنا اسمين اسمين هيري بالكا سيقا سويا دا اي أباها دو سكو مادسين إلهي با كينا اين اسكور سدان يقا اسطورتي إلهي با ديغانا كارداليي عدقونا أمدى إلهي كوغل نحبيري إنا محلان نولاتو ايا كفران كوكولا أبترسين ايا كوكالبا tolweyn baad u baahan tahay tolka inaad ku soo yareeso uma baahrid baan leenahay cida qabiilka maxayna ay inta badan ku meereysata dalinyartana waxa leeyahay ka waantooba walaal aabayaal aabayaal ka waantooba baan leenahay sheekada qabiilka waa wax la inoogu talagalay inaan isku mashquulo inaan reer he isku haysano inaan wax kale danaheena ka sheekaysan ka waantooba iska dhaafa maxaa iidana maxaan ku noolaan karnaa dalinyar hadaan isku dhibaanahay isku maxay haydana dal baan isku dad baan dibnaan haysta maxaa rabnaa say u suura galaan taaba iniga oo waqtigiina iyo samartiina iyo maskaxdiina aad galisiin dooda ayaa loo baahay caafimaad qabta maxaan sameyn karnaa dhalay hadana maxaan dalka ku soo kordhin karnaa halkanka maxaan ku soo kordhin karnaa xisbigan ku jira maxaan ku soo kordhin karnaa taaba loo baahay inta aad reebel iyo reebel aan la isku haysto tal iskan u shaqeynayna hadaan sheekada reebel meesha ka saari weyn waxaan ogol lahayn ma hay mardi hadanahay idii reebel maxaydana la la soo la meelti maadana cid anaga naga mid run haanti ma laana wax la waxay noo tarayaan inagu soo kubinayaan ayaa iska yar anagu reebel meesha uma joogsan heer jibuuto dhan meesha uu joognaa wana aan misanahay in ay reer jibuuto dhan ay u leedahay dad ma tsanta mahmud ها ان ايغا ايغا رالي هاو عدكا ايان اسكحر ايا هايد والال سودوو ان حسين سودوو واسؤال شايد اقودن بايساي ان ايغو دادكا اوشيغ ايا ماركتا ان ان هدو طولي ماركتا سوغب قبين برنامشكي ان هدو اللي راهدان ان سمين دونو برنامشيه كاليتا او ماركتا ان داهرة داي كوتاية داد كاليتا با داي كوتاية هالكا ان كوسو عدن ان كوسو محسومي دونو وايو مردا ماين كارينو سؤالها دادكا من الاسو هالله يكمو دو جوابي كارينو marka intii ugu dambeysay Hussein soo dhaw Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku soo hadlaya wa guti khasna jira jira en horta waxaan hambalyeynayaa daahir ahmed faarax doktorka waxaan idhaahdaa salaam dalaysiis taa markaas ay ku garab galo en su'aal ay gaano dhaafi kulli waqti tarbad soo dhinteen ahraan kaga soo beeray andii laga jawaabeyna waad ii sheegaysiin andii kana waan soo jeedinayaa marka waxaan dr ahmed faarax waxa weeyaan maanta duyudu waxa lagu jiraa waqti isbeddel baa lagu jiraa khaasatan dagaalka ka urtay Ukraine iyo Ruushka en arintaasii dagaalkaas iyo dowladaha maanta awooda Ruushka sheenuhu maxay u yeelan kartaa sabab siyaasadeed geeska Afrika khaasatan Djibouti taasi waa su'aashii ugu horeysa talabaad oo taan ku saleysanna waxa en inta magarnaysay co-militaire ee markaysay ee maanta ka jirta waddanka Djibouti ay noqoto qarbi Mareykanka oo wixii ay wataan iyo sheenaha oo isaguna meesha eebu amba halis ma ku yeelan karaa waddankiina halis ma ku yeelan karaa mustaqbalka labada su'aalood waad ma tahay hisan daahir waxaan ku waan ka jawaabay haytani tani baasaska hadheer baan ka jawaabay aan
waxa weeyaan kolbasa loo maareeyay ku xiran tahay baasaskani danay leeyihiin dawladahani anaguna danaan leenahay hadaan labada isoo goleysiino oo ka faa'iideysano iyaguna say nooga faa'iideysanayaan intaan u baahanahay intaan aan muhaahadeenay aan ka baahi beelayno waa la suuragelin karaa baan leeyahay dagaalkani waa runta khatartiisu wataa waxaan rajaynaynaa inuuna muhaahadeenay sii soconin uu dagaal intaa ka baaxad weyn uuna isku rogin maan kaan rajaynaynaa waa dagaal run ahaantii de la xiriira is loolanka loogu jiro hoggaanka adduunyada loogu jiro isriixiya ana awal dee dagaalkii qoba siduu u dhammaadayba cid baa ayaa hoggaanka adduunyada qaadatay ciddiibaa maanta la garbinayaa ruushkii waan soo noolaaday buu leeyahay xuduudahayga ka dheeraada shiinana waa ku tiirsan yahay iyo nimankii qarbigii oo leh annagaa weli talina waxa saameyn bay dabcan ku leedahay cilaaqaadka adduunyada waxaan u malaynayaa in dagaalka wixii ka dambeeyay inay cilaaqaadkii adduunyadu unu sidii hore ahaan jirin ayaa egtahay haddii uu guuleysto weliba weeyaan hadduu ruushku ku guuleysto oo uu ukraine inuu gacanta ku dhigo uu ku guuleysto saameyn buu keeni doonaa haddii uu ku fashilmo uu iskaga baxana dee waa waxay ka dhigan tahay waa hankiisiiba ayaa dib u noqday bay ka dhigan tahay saameynta iminka degdeg uu nagu sameeyey waxa weeye inuu waxyaalada qaarkood qaaliyeeyey sida shidaalkii uu qaaliyoobay iyo lese cuntada qayb ka mid a bliga waxa la yidhaha maxaydanay bashi qamadidii oo qaaliyowday leanno ruushka iyo lese ukrainba qamadi badan ayay adduunyada u diraan saameynta imika ugu horeysa imika uu ku yeeshay adduunyada waa taas weeye volumka maxamuud daahir maxamuudo waa kolbood iloobaysaa codka ha inigoo iga raalle waayo dadka ayaa maaragtay xoog ku soo hadlaya marka sida ahaan ayaan uga yarbaxayaa marka waxaan tii ugu dambeysay qofkii ugu dambeeyey adigoo iga raallaya ayaan su-aashii ugu dambeysay sii daynaya walaal soo dhowow codka magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid iyo su-aasha ood noo soo koobaysid waayo doctor daahir waxa uan meesha aan maaragtay kuwaana laba saacood iyo maaragtay rubuc ayay socotaa marka waa waxa weyn haddeetoole inaan barnaamijka soo xidhno walaal adiga oo noo soo koobaya noo sheeg iyarkaad sare yar u qaad codkaaga walaal haddii ilaahay ku calfo ood aad meesha fuusho constitutionka ma bedeliyo sidii hore ma ku soo noqoni kusoo celinin dadan aad ugu imaatay uu bedelay unbaad kusii wadaysaa way hadday aad noqoto inay bedesho goor maad bedelay ma sidii marka uu kaa dhammaanaya marka labaad baad bedeli doontaa mise marka ugu horeysa targetkaaga weya waad bedeli doontaa oo sidii hore baad kusoo celin doontaa labadii moonda iyo dee sanadadina taawani hore uga jawaabay waa labadii manda waa labada manda oo lagama maarmaan in lasoo cusho walaalow waa waxa meelahaan ka bilaabaynay kamid tahay dalka in la hagaajina waa naga go'anta oo anagu shanta sanadood u horeysaba in midho la taaban kara yimaadaan way su-aashiisa haddaan in yar ku daba daro waxay tahay marka aad sidaa u tirtid ayaad bedelaysaa miso marka ay aad dhammaysatid adigu ayaad bedelaysaa markaan saa u tagnaan bedelaynaa anagu anagu maxamu biirsanayna saa markaan u tagnaba labadii mandaabaan soo celinaynaa laba mandaa wax ka badan inuu qofku sameeya maa way ma tamarinayo laba mandaa wixii ka badan ma tamarinayo su-aasha haddaba la i weydiiyey oo lasoo bandhigay ayaa ah maaragtay inta ugu dambaysan kusoo xidhayo goorma ayaad isku wadaa waddankii inaad ku laabantid waaniga passportki sugaya sanada waa i xidhan tahay passportki waaniga sugayaa inaan ka dhadhaco anigoo passportkaygii jabuuti sita waaka waxba dhukayga ma yaalaan iniguna waxba dhukaya niga oolin xoog ayaad u maadsan tahay daahir barnaamijka axmed intaad gabagabay maxamuudo hal baan odhan waxaan dareemayaa baahi su-aalaha ayaan dareemayaa in dad badan ay jecel yihiin inay su-aala soo gudbiyaan oo su-aal jawaabtani inay dadku rabaan baan yaan dareemayaa waana wax iska macquul oo la fahmi karo weeyaan oo cidda maxay ahaydeenay liidarka iyo dadka ugu halgamaya inay wala xidhinaan waa mid loo baahan yahay oo waxaan ballan halkan iga qaadaya inaan badinayo kulanada caynkan oo kale ah waqti dheereynaan soo noqon doono halkan codka jabuuti
oo nin sameyn doono si aan hadal wadaag ayn ka saaniyi hadal boo la wadaagay inaan hadal hadalka saa u wadaagno oo nin furno waliba free niga digno anagoo nagu qasbin mowduucyo oo nin furno nidaahno su'aal jawaab barnaamij ayn ka su'aal jawaab waxa doontiin baan la weydiin kartiin daher dadku waxa sida su'aaluhu ay u badan yihiin ayay ka turjumaysa inay maaragtay loo baahan yahay in hadalkan sheekaysiga caynkana oo su'aalo si toos ah ay dadku ay doonayaan inay ku weydiyaan marka haduu alle yiraahdo anaguna ballanta ayaan qaadaynaa suu daherba isagu baa u sheegay ayaan anaguna sii biirneyno leenahay waan ku casuumi doonaa daher halkan cidda kaleeta ee maaragtay doonaysa inay sidaa oo kaleeta dadkeeda ay ula sheekaysatane waa u furanta iyada qudheedu inay maaragtay oo mas'uulada kaleeta ee doonaya maaragtay inay sidaa dadkooda ay ula sheekaystaan iyagana waan ku casuumeynaa haduu alle yiraahdo daher mar labaad waxaan soo gaadhnay haddii toole gebagabadii ayaan soo gaadhnay maxaa ku hadalka ugu dambeeya ee dadka aad inaad u tabisid aad doonaysid daher waa maxay waa hadal hawsha aan kor u qaadno un weeyaan hadalku isagaa iska yeelaba meesha waxa aynu hor yaali waa hawl waxa aan midho ka rabni waa hawl waxa halka ayna dhigana waa hawsha oon gaabina weeyaan kolkaa shacabow diyaar ahaada is-abaabula annaguna diyaar baninnahay waan wala dhaqaaqayna hadduu ilaahay yidhaah waxba dhukayaynago wlin waa naga arkaya wax inoo haray ma jirto cid badbaaday ma jirto qoys badbaaday waa yar yahay kolkaa abtirsiin badbaaday way yar tahay kolba mid baa lagaga oohinaya waad arkaysiin maxaa inoo haray ismaaciil cumar laftarkiisa badbaado u baahan waaniga ka bilaabay halkaay isagaa badbaado u baahan laftarkiisa iyo qoyskiisa caruurta uu dhalay iyo xaaskiisa iyo isaga ayaa badbaado u baahan iska daacid kale dalka oo dhan baa badbaado u baahan inta cabsanaysan ha cabsaninaan leena askari ahaydaa oo galooma sidayaa iyo ha sidinaaba ha cabsaninaan leena waan la wala hadlayaa gebigoogaba walaalaha heer jabuuti meeshay doonaanba ha joogaan toos baan ula hadli jenaraal zakariyaan la hadli kolonel cabdiraxmaan baan la hadli cali kaahin kolonel zakariya xasan aadan baan la hadli kolonel wacays gaardikoodkaan la hadli guddoomiyaha sare waxaan u jeedaa agaasimaha sare ee ammaanka qaranka xasan saciid khayre kuwa xukuumadda gebigooga walaalaha oo dhan baan la wala hadlayaa waxaa la joogaa milaygii la tallaabsanayay laga gudbayey nidaamkii halkaana dhigay halkaaad ka wala murugoonaysiin ninba si uu uga murugoodaba nidaamka halkaana keenay milaygii laga gudbayey ayaan walaal joognaa anagu waraabayaal malinha naga cabsanina hadhow may tiri baa talle waan inii sheegaynaa wax gaaraho niga rabnana ma jirto dantiinuna danta dalka iyo dadkay ku jirtaa dadkiina iyo dalkiina dhex joogtiin inaad calooshi iyo qalbigaba u furtiin aanad ishortaagin rabitaankooga taariikhdana saa ku gashiin ayaan i weydiisanaynaa cid la caydhsanayana ma jirto cid wax loo dhimayo lagu duulimaad lagu yahayna ma jirto inta badan noloshii waa nolosha waa intii aan soo nooleydeen wayba intii badneed waa soo nooleydeen aniga qudhadaydu haddii tole intay hadhe way yar tahay dhowrka cishay noo hadhee nool lahay aan ummaddeenna u adeegno oon dalkeenna dadkeenna iyo diinteenna aan ka saarno dulliga waad mahadsantihiin way intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa haddaba waraysiga aan la yeelanay doctor daahir axmed faarax hogaamiyaha xisbiga maaragtay guddoomiyaha xisbiga MRD waxaana dadka ay xoog nooga cabanayaan horey noogumaad sii sheegin gebi ahaantiin horta run ahaan naga raalle ahaada horeyna waa nagu sii sheegaynaa haddii toole marala markaan maaragtay aan maxsuumayno maaragtay mas-uul sida daahir oo kaleeta horey aan nagu sii sheegaynaa waanan intaana maanta waad naga raalli ahaanaysin dadka aan markii hore aan maqal iminkadan inay soo gaadhaan doonayay barnaamijka waqtigu uu noo saamixi waayey gebi ahaantiin waxaan leenahay naga raalli ahaada axmedow barnaamijkii sidaa ayaan hadduu alla yidhahda kusoo gebagabeynaynaa waad mahadsan tahay axmed intaad maaragtay su'aalaha aad halkan daahir aad ka weydiinaysay daahir xoog ayaad u mahadsan tahay
intaad annaga noo jawaabtay horta in su'aalihii wariyanimadii ee markii dambeetana aad dadka aad maaragtay si fiican aad ugu jawaabtay dadka su'aalaha si toos ah kuu soo weydiiyey xoog ayaad u mahadsan tahay gebi ahaantiin waxaan leenahay nabadgelyo iyo nooli kulantay inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonana hadduu alla yidhaahdo waxaan inaga tagaynaa sidaasiyo nabadgelyo nabadgelyo iniga mudan assalaamu calaykum aad baad umahadsan tahay daahir Dabar xayga ku sabda halkaygo